culture là, c'est là. Ouais. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانت بوادي السلام يا ملاد شوكتان بسور دوادة عاوي عالمك وحنكو قادن دورنا برنامج بدن سور دوادة ولا ليال وانيقو اتشنا نوغو abti waaye naasir binu sheekh saxaaq abti aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaantiinba taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha le meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada barnaamijka caawa caawa waxaan ka maarsan waayey oo aan u soo galay waxaan rabaa inaan waxoogaa ka yara hadallo dagaalka tukaraq iyo re xaarsacle laan waaya soo dhawaada meeshin garaya gaarsiiya waan dhowahay waan dhowahay waan dhowahay waal dhammaantiinba soo codkayga lama maqlo horta waaya alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu geebsi qaran waxaan rabnaa inaanu ciidankeenna jamhuuriyadda somalilan aynu garab istaagno aynu dhiiri gelinno aynu boogaadinno aynu hiil iyo hooba la garab istaagno insha allahu tacaala ciidankeenna qiimaha badan ee habeen iyo maalin u taagan inay qarankeenna jamhuuriyadda somalilan difaacaan geesi dhiirano gayga u dhintiyo geeshiyaan hurtada gesigan kalaabane gaadada u dhigo waan kaa qaaday walaal dhammaantiinba soo dhawaada meeshingareeya oo ku meeshingareeya baychajka meeshingareeya oo ku meeshingareeya dhammaan facebookyada xagga sheerta waa laynagaga wanaagsan yahay xamaasad baa socotaa waxaa bilaabmay dagaal xagga miidiyaha ah waayahay soo dhawaada abti naasir soo dhawow okay najax gaadhayaa dalkow waayahay waxaad moodaa runtii inaanu berigii hore ee aynu dagaalamayna aynu ka xamaasad badan nahay waxaad moodaa inay wadaniyadii naga soo dhimanayso waxaad moodaa dadkii ficilka lahaa dhiigga lahaa ee kartida badnaa inay somalilan ka soo dhammaanayaan waxaad moodaa dad daadan oo hurda oo aan waxbaba ogeyn inay ku nool yihiin dalkeenna ficilkii baa laga qaaday majoritiga markaad eegta dadka somalilan waa dad iska bahardaadsan adhokar abowdaad garan maayo waxaa ku dhacay
ficilkii maxaa inaga qaaday, maxaa dhiirigelintii inaga qaaday, maxaa halkee baynu ka liigaynaa? Dadka Soomaali ugu ficilka badan leh, ugu geesisan, ugu mataqaanaa dhiirigelinta wanaagsan baynu ahay. Dhammaantiin baad naasiin soo dhawaabti. Kaliya laabaan idin leeyahay, sheer gareeya, meeshin gareeya. Haddii aanad life soo gelayn oonad fikirkaaga kaga hadlayn, muwaadinkaaga habeen iyo maalin difaacaya magacaaga iyo sharaftaada, la sheergaree sida reekoonfurka waad aragtay, reekoonfurka waad aragtay, wax kasta way sheergareeya. Maxaa kulahay Maxamed Cabdilaahi Ciise Riyoole, waa nin yaroo dhalinyaro oo aktif ah, caawole 12 qof baa daawanayay, waxyaabaha niyo jabinaya ka mid tahay Iliyaasaga Isbuuco kale, dhalinyarta Facebook ay naga difaacaysa hala sheergareey. Waaye waaye, okay, sawirka hagaaji Cabdiraxmaan Maxamed. Waaye sawirkeen hagaajiya, soo dhawaada walaalayaal dhammaan tiimba. Okay, waaye hay hooda Cabdillaahi Cudur Qabiil la idhaaba ayaa kugu dhacay bay leedahay. Laakiin markaad eegto dadka maanta dagaalka u ololeynaya ee sabaayadaha dubaya, mataqaanaa roodhida xashaya, daqiiqda xashaya ee dagaalka iyo dhiigga u durbaantumaya, kuwaasi qabiilku ma dagaalamayaan miya? Qolooyinka waxaad moodaa arrintoodii inay qabiil isku bedeshay xaqiiqatan. Mawduucaan ka hadlaya waxa weeye caawa, waxa weeye waa dagaalka tukare kasoo cusboonaaday. Dowladda federaalka isku magacowda, ninka farmaajo la idhaahu hogaamiyaha u yahay, ninka qabiilka kusoo ururay arrinkiisu. Arrimo badan baan caawa doonayaa inaynu ka doodno, aynu falanqayno, oon idiin soo gudbiyo. Saddex baa dad ugu liita baa la yidhi fuladaan daasi badan, toqof fiira taqaana iyo bakhayl damac badan. Ma taqaanaa bakhayl damac yaqaan? Waa saddexda dad ugu liita. Saddexdaaba waxa aad dadka maanta ku nool garoowe iyo ma taqaanaa waa dad eeg, waa fuladaan daasi badan, hadhowna markay arrintu qadhaadhaatana sidoodii bay shuban sii daayaan, shuban oo ay dhirtu qalashaa. Meel walba way cararayaan, meel walba adduunka way cararayaan. Waxaa la eeg marka doonaysa in aad dagaalanto oo aad dad u soo badheedho sida raggaa loogu soo badheedaa, kolba weji iyo midab loolama imaado dadka. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal dhammaantiinba, horta halgankii ma dhammaan, halgankii wuu socdaa. Qoladan maanta weligoodba way aaraaran jirtay, waxay rabaan habeen iyo maalin u taagan yihiin. Horta Itaal baa halkaa dhigay, Itaal ayaa halkaa dhigay, Itaal iyo adduun la-aan iyo mataqaanaa jileyc iyo baahi baa halkaa dhigtay. Hadday maanta awood leeyihiin, mar hore mar labaad bay gacantayna marin lahaayeen. Taasi waa taa maray soo gaadhabana waxa ay kooga yar, kooga weyn, siqiir iyo kabiir ay u taagan yihiin sida inaga inoo dhibaateyn lahaayeen, ee ay noo kala kicin lahaayeen. Waxaad moodaa in aan mataqaanaa cadow kalaba aanu u joogin oo ay Soomaaliland un mataqaanaa. Dawaana siday tahayba, walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, dhiig baynu wadaagnaa, waynu isjecel nahay. Haddana hoostaasay kaa xiirayaanoo waxa ay tolayaan kafankaagay tolayaan, iyagoo Soomaali kule oo ismiskiininaya ayay haddana hoostaa kaa xiirayaan. Maray gaadhana waxa ay diyaar u yihiin sidii ay noo dhibaateyn lahaayeen. Itaal baa halkaa dhigay, macaluul baa halkaa dhigtay, darxumaa halkaa dhigtay. Laakiin mar walba diyaar waxay u yihiin sikiir iyo kabiir sidii mataqaanaa ay noo dhibaateyn lahaayeen. Haddaba walaalayaal, dagaalka ay soo qaadayaan kuma koobna uun inay tigni ka soo kaxaystaan. Adduunka meel walba way cararayaan, way dawarsanayaan. Adduunka meel walba ma argagixisaan la dagaalamaynaa, ee dhulkayagii baa lagu soo duulay,
kakacay haddaad aragto siraha aan ka haya dadka iyo wasabyadooda haddaad aragto waxay shubayaan ilaahayaa buu kuu keenaya hala kacooy daaroodow maxaa kulaay hartii kan iyo kaney waa laynagu soo duulayey dhulkeenii baa la qaadayey cadoobaa lagu soo duulayey sabaayadda xashaay daqiiqda qooyaay daamurka dhalaaliya waxa ka dhacaya ilaahayaa buu kuu keenaya waaya waxa weeye markaa walaalayaal waxaan idiin sheegayaa waxay bilaabeen iminka inay dalka qadar dalkan qadar ee argagixisada maalgeliya sababta ay ula heshiiyeen wax kale ma ahayn dalka qadar waa dal maalgeliya argagixisada qoladana waa argagixiso adduunkiina waxay tusayaan inay yihiin dad caadi oo la dagaalamaya qadar iyo turkiga ayaa arrinta ka dambeeya berigii afweyne aynu la dagaalamayna siyaad barre waxa uu ka dhaadhiciyey adduunweynaha inuu la dagaalamayo yuhuud jaamacatul carab iyo caalam alislaami iyo adduunka kaleba wuxuu ka dhaadhiciyey inuu la dagaalamayo yuhuud inuu la dagaalamayo wuxuu cadow inagaga dhigay caalam alislaami caadada iyo dhaqankaa xun way leeyihiin markay rabaan inay meel ku duulaan ilaan intaal male eh waa reer maxaa kulaaye xaarsacla weeyaan oo dadka uma soo badheedhaane waxa ay markaa iminka bilaabeen iyaguna inay ka dhaadhiciyaan turkiga ay idhaahdaan waa dadkii soomaali kala dilay waa dadkii islaamka jabinaya etoobiyan baa ka dambeeya waa naloo soo adeegsanayaa qarankii soomaaliyeed bay ayay dhibaato ku hayaan turkigii ninkan turkiga la idhaa ee maanta ciidanka u tababaraya saldhigyada ciidanka cid kale loo tababari maaye somalilan si loogu weeraro ayuu ugu tababaraya waad faanteen baan u malaynaya haddaba walaalayaal markii ninka farmaajo laydhaa la doortay waxa dhacday baan idiin sheegayaa farmaajo horta nin soomaali dan soomaaliyeed wada maaha waa nin qabiil ciil buu qabaa adeerkii sidii loo galay buu og yahay darxumadii reerkooda la baday buu og yahay waa nin waxa la yidhi dad waxa ugu liita calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama koraan waa ciilkama koraan cuqdadaysan marnaba ugumuu talagelin inuu dadkaa uu wax u qabto amba uu mataqaanaa dhibaatada ka saaro habeen iyo maalin waxa uu taagan yuu ku fikirayaa inuu aarsado oo uu ka aarsado qabaa'ilada soomaaliyeed oo u aaro qabiil reerkiisii iyo dadku ka soo jeedo haddaba markii la doortay ee loo doortay fila soomaaliya waxa uu markiiba ku dhaqaaqay tallaabooyin qaldan oo uu rabo beelihii la dagaalamay adeerkii inuu adhaxda kaga jabiyo oo uu awooddooda ku wiiqo muqdisho ayaa wuxuu ka bilaabay hubka dhigis waxa uu bartilmaameedsaday salaadiintoodii iyo raggii mataqaanaa magaca ku lahaa ee codkooga la maqlayey si markaa uu awooddooda u wiiqo tiina way u suurto gashay waa kii hubka ka ururiyey magaalada muqdisho hubkii uu muqdisho ka ururiyey iyo hubkii qadar ay ku caawisay iyo hubkii turkigu ku caawiyey iyada oo si toosa loo arkayo oo aan cidindhaha ka qarsan baa wuxuu ku soo shubay garow uu ku soo shubay garowe ayuu ku soo shubay ilaan caabud ah kuma shubi karo kismaayo kuma shubi karo laakiin garowe ayuu ku soo shubay sababtuu garowe ugu soo shubayna wuxuu rabaa inuu ku mideeyo beelaha uu ka soo jeedo oo uu soo celiyo adeerkii awooddii adeerkii oo kale weligoodna taasay ku fikirayeen waana waxay wada aaminsan yihiin haddaba walaalayaal waxaan idiin sheegayaa oo aan ku baraarujinayaa ummadda soomaaliyeed iyo ummadda somalilandba dhibaatada iyo hagardaamada iyo dhiigga maanta soomaali hadduu u daato waxa mas-uul ka ah ninka farmaajo la idhaahdo iyo ninka cabdiweligaas la idhaah iyo ninka kismaayo jooga iyo nimankaa isku ilmaadeerka ah ayaa ka mas-uulah reerahooduna way ku raacsan yihiin waa reero ciil qaba waa reero la silciyey waa reero soddon sanno qabiilkooda iyo ka qarinayey iyo beesha ay yihiin dhibaatada iyo ciilka ay qabaan darteed walaalayaal waxaan idiin sheegayaan maanta halkan idinka caddaynayaa wax cad maalintii la doortay waxa uu ninkaasi bilaabay ciidan ciidanka waxaa lagu soo tababarayey kismaayuu ka soo ururiyey iyo garowe iyo mataqaanaa
kilka shanaad iyo gaarisa qabiil reerahooda ayuu ka soo ururiyey cid kale oo soomaaliyo taraxaysay kumay jirin markiiba tobabar baa loo bilaabay dhaqaalihii ay turkiga iyo qatar ka helayeen ayaa lagu maalgeliyey dadka turkiga loo dirayey reerahooday ahaayeen dadka waxaa lagu ururinayay kismaayo iyo garoowe maanta markaa waxay isleeyihiin xilligii baa idiin gaadhay wax kalena umay hub urursanayn beelaha muqdisho dega iyo reer somalilan sida u dhibaateyn lahaayeen waxyaabo badan bay isku dayeen waxay isku dayeen waxaa ka mid ah inay somalilan gudaheeda ay xaalad ka abuuraan xaalad qabiil oo ay iska horkeenaan beelaha somalilan dega si markaa ay uga faa'iidaystaan iyaguna dhabarka uga soo dhirbaxaan tii way suurtogali weyd waxay isku dayeen dadkii kalshaale lagu laayay in iyadana ay dagaal ka dhaco ethoobiya somalilan ba new bolis iyo somalilan dabeedna iyaguna ay ka faa'iidaystaan waxyaabo badan bay isku dayeen haddaba walaalayo waxaan idiin sheegayaa aan idin tusayaa saddex tuug guuto ayaa waxaa la keenay garow waa la keenay saddex guuto horena waxay ugu tababarayeen reerahooda saddexdaa guuto ma aha soomaali waxaa laga keenay dhammaan koonfurta soomaaliya ilaa gaarisa kismaayo garoowe ilaa kilka shanaad waa reer reerkaa farmaajo iyo reeruhu ka soo jeeda weeye maxaan ku dhahay gaadiidka loo keenay garoowe ee ay baraha bulshada soo dhigeen ee ay leeyihiin tignika badan iyo guutooyin badan baa lagu soo ururiyey tukaraq gaadiidka waxaa ku qoran gada baa ku qoran waa gaadiidkii dalka qatar iyo turkigu ay ku caawiyeen koonfurta soomaaliya amba soomaaliya waxaa loo soo wareejiyey garoowe si markaa ay innaga dagaal inoogu soo qaadaan waxba inagama qaadi karaan waxba inagama qaadi karaan innagu gardaraysan mayno dhiig soomaaliyeedna uma hamuun qabno shacab soomaaliyeedna ma dhibaataynayno innagu mar walba mar kasta iyaga ayna soo doonan jiray mar walba inta afar tignika oo quufa ay isdabageliyaan ayay sanka inaga soo geli jireen innaguna waynu iska baacan jirnay horta marnaba inooma soo badheedhayaan kolba meel bay ka soo wareegayaan mar ay qabiil ku soo meeraystaan mar ay mataqaanaa ku soo meeraystaan argagixisaan la dagaalamaynaa mar ay idhaahdaan ka kacaay turkiyow qadarey maanta waxay gaadhay in dalka qatar la idhaah haddaba walaalayaal waxaan idiin sheegayaa oon ummadda jamhuuriyadda somalilan u sheegayaa qatar innagu markii ay isku dhaceen qatar iyo wadamada khaliijka innagu waxaynu la mawaaqif noqonay wadamada khaliijka sacuudiga iyo imaaraadka qatarna waxaa la mawaaqif noqday soomaaliya sababta soomaaliya ay ula mawaaqif noqotay baan idiin sheegayaa dalka qatar la idhaah waxa ay si hoose u maalgelisaa oo ay u taageertaa argagixisada maadaama iyo qoladaasina siyaabo kale oo ay wax kaga helayaan aanay jirin adduunka cunaqabatayna saarnayd meesha keliya ay wax ka helayeen waxay ahayd qatar oo aan wax alla waxay xeerisa aanay jirin wadamo badanna ku baabiisay inay mucaaridkooga maalgeliso haddaba walaalayaal qatar maadaama innagu aynu la safarnay wadamada khaliijka iyo sacuudiga waxa ay si aan inaba caadi ahayn dhaqaale iyo hub iyo gaadiidba ugu soo daldalaysaa ninka farmaajo la idhaah farmaajona wuxuu ku soo gudbinayaa garoowe taa ha la ogaado ummadda jamhuuriyadda somalilan xukuumadda shacabka iyo madaxweynaha muuse biixi cabdiba waxaan ugu baaqayaa arintaa in adduunka loo sheego loo soo bandhigo in dalka qatar ay rabto inay fadqalo iyo dhibaato ka abuurto somalilan iyo soomaaliya oo ay hub iyo saanad ku soo daldalayso dad aan gacantooda lagu aamini karin hub iyo saanad lagu aamini karin ummadda jamhuuriyadda somalilan iyo xukuumadda cusubba waxaan ugu baaqayaa maadaama qatar ay maalgelinayso farmaajo iyo kooxdiisa waa in dalka imaaraadkuna somalilan uu dhinac istaagaa haddii kale waa inaynu innagu aynu iskeen iyo ilaahay intaynu isku xidhno aynu isdifaacnaa taasaan ka leeyahay walaalayaal ha la baraarugo ha la foojignaado ciidankeenna aynu dhiiri gelino aynu maskaxda
aynu ka halgalno ka aan qoriga qaadayn waanu maskaxda ka halgamaa ka aan qoriga qaadayn waanu dhaqaalihii bixiyaa ka aan qoriga qaadayn waa inuu gabay suugaan dhiirigelin ma taqaanaa waa in loo soo jeedaa la foojignoodaa haddaad meeshanu la fadhido waxbay nagama qaadayaan waxbay nagama qaadayaan waxbay nagama qaadayaan afweena ku ayaa oo dowladdii siyaad barre ugu quwadda weynin ayaa ku mataqaana arrintani waa arrin siyaasadaysan weeye arrin siyaasadaysan weeye waddamo shisheeyaa ku jira dana gaara soomaalida laga leeyahay laambadii usoo baxdaba in la bakhtiyaa la doonayaa waa la maalgelinayaa waa la fankaraynayaa walaalayaal waxaan idiin sheegayaa in la foojignaado oo loo soo jeesto qarankeenna jamhuuriyadda somalilan oo ciidankeenna qaranka aynu hiil yahooba la garab istaagnaado oo waxaan ku idhi loo diyaar garoobo mar walba waxaa la idhi lugna baqo ugu joog lugna dirir ugu joog somalilan waxay noqotay laambad ka soo baxday afrika oo dimuqraadiya oo horumartay oo keligood iyagu wax qabsaday oo nabad iyo dimuqraadiyad iyo mataqaanaa horumar ka gaadhay geeska afrika iyo waddamo badan oo ku fashilmay inay nabad ku noolaadaan haddaba walaalayaal waan idin soo qabanayaa qof walba fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo dhiirigelintiisa ayuu ka hadli doonaa gacmaha taagi doontaa barnaamijka waxaan idiin sheegayaa waxaan u sheegayaa dadka muqdisho u dhashay ha dhowbaad calaacali doontaan iminkaba waxa dhibaatadaasi ka dhacaysaa nimankaasi isku hubaynayaan waa magaca maanta marnaba lagama yaabo inay yidhaahdaan annagoo puntland annagoo majeerteena ayaanu la dagaalamaynaa somalilan waxa ay leeyihiin waxa ay leeyihiin eegata waxay leeyihiin allahuma sali calaa maxamed waaye wuu madoobaaday ha ma dabkaa dhacay ha okay buu noqday ha okay buu noqonay okay waaye iga raalli ahaada dabka yaro gelinayaa waa idin soo qabanayaa gacmaha taaga allahuma salli calaa maxamed waayahay waayahay walaalayaal waxaa la rabo ma taqaanaa okay waayahay sax allahuma salli calaa maxamed way kan ishahada way ah saa ugu qabo okay okay waxa khadkaaga yara madoobaaday iga raalli ahaada waaye okay hadda imika waad arkaysaan baan u malaynayaa okay allahuma salli calaa maxamed sidaa usoo tiraada waaye hadda waad aragtaan baan u malaynayaa waayahay si fiican baad ii aragtaan waa madow okay ha waa okay weeyaan waayahay soo dhowaada walaalayaal waxaa la yidhi muuminka qofka muuminkaa laba god lagama wada qaniino ya dabkii mar qura kuguba degniin baa laga qabaa hadduu mar kale kuugu daro adig iyo duqoniimada dadka ree mudug ree muqdisho awooddoodii horta gacantay ku qabsadeen maanta way kaga awood badan yihiin koonfurta soomaaliya lagama yaabo in maanta ay dan soomaaliyeed ka shaqaynayaan dan soomaaliyeed hadday ka shaqaynayaan kumay mashquuleen soomaalilan kumay mashquuleen munaafaqada iyo xasidnimada ay u qabaan eeg maamul goboleedka kismaayo jubbaland iyagaa xukuma maxaa ku dhahay maamulkan maxaa ku dhahay xaarsacleland iyagaa xukuma puntland iyagaa xukuma kilka shanaad iyagaa xukuma gaarisa iyo kiiniya iyagaa kaga awood badan waa la isbiirsanayaa intaa waxaa la rabaa dowladdii siyaad barre ee reerka ku dhisnayd in lasoo celiyo waad arkayseen khudbadihii ay ka jeedinayeen markii farmaajo garowe lagu soo dhoweynayey
inay lahaayeen haddaynu nahay beelihii maxaa kulaayay caynka ahaa, ma jecli inaan magacaabo beelihii caynka ahaa dadka Hargeysa iyo Muqdisho degan, waxa ay rabeen he inay adduunkay naga cidhibtiraan, badhna xabaalay ku gureen, badhna ciil bay badeen, markaa marnaba looguma talagelin in maanta reerkaasi uu Soomaali xukumo. Waa Ilaahay mahadii mar haddaynu maanta xukumayno awooddii waxa soo celisay Puntland. Puntland baa abaal khayska leh, Puntland baynu ku mido oday dhaqameedyadooda culimmadooda waxaasay ku hadlayeen, waxaas ayay ku hadlayeen horaan idinku sheegay barnaamijyadayda YouTube-ka gala markii aan idin lahaa. War dadkaasi way ishubaynayaan, waxay soo dhisayaan dowladdii siyaad barre, dowlad qabiile bay soo dhisayaan, waxay rabaan inay awood ku yeeshaan dhulka Soomaalida state, waxay ka baqayaan minority, waxay rabaan inay isku xulaan dhulka ay degaan oo dhan ee Soomaali oo dhani la degto. Kilka shanaad waa dhulka staff area, way isasiiyeeno, waxay idhaahdaan dhulka ogaadeen iyaba idhaahdaan Soomaalidii kale waxba uma ogola. Waxaan idin sheegayaa xaqiiqdan idin sheegayaa maxaa kulaayay Somaliland dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, xuduudihii isticmaalku dhigay ee adduunka aynu kaga mid ahayn ayay rabaan inay baabiyaan. State ayaa waxa ay ka dhex rabaan inay ka dhex sameeyaan Waqooyi iyo Koonfur, waxay ka dhex sameeyeen Garoowe iyo Kismaayo ayay ka dhex sameeyeen. Kilkii shanaadna waxay idhaahdeen adigu Itoobiya, maadaama oo Itoobiya ay maanta awood leedahay si aan innaga laynoogu soo adeegsan sidii afweyne, adigu Itoobiya inoo qabo maamul goboleed Itoobiya ka tirsan noqo, Soomaali waxba kaama gelin. Maxaa markaa ay dhaafi waayeen oo ay mari waayeen oo ay ma taqaanaa ilaan teelo umay dhigan Soomaaliya, marna Maraykan bay ku taqooyeen, marna Itoobiyaane, maxay mari waayeen? Waxa ay mari waayeen reer Soomaaliland bay mari waayeen. Waxa ay u suurto geli weyday dhulkan ay ilaahdaan sool sanaag iyo xuduudihii isticmaalku dhigay inay soo dhaafaan, halkay mari waayeen? Maanta marka awooddoodii marka ay Xamarna xukumayaa, Kismaayana xukumayaa, Garoowana xukumayaa, qabaailadii kalena ay gacanta ku qabsadeen beelaha hawiye ayaa wax fahmayay habargidir, ee iyagiina ay awooddoodii nusqaamiyeen, ay gacmaha barna Al-Shabaab ka dhigeen, barna Itoobiyaan oo adeegsadeen ay jilciyeen, maanta waxay awooddoodii iskugu soo wareejiyeen ilaan siyaasadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wixii ay rabeen waxa hortaaga Soomaalilaane inay marka awooddoodii usoo wareejiyaan, oo ay mataqaanaa ay isilaahdaan soo ceshada dhulkii, mataqaanaa ay leeyihiin harti ayaanu wada nahay. Waad arkaysaan qabyaaladdu halkii ka gaadhay. Innaga waxaa layna idhaahdaa reer Soomaaliland qabyaalad baad ku shaqaysaan, laakiin suldaankooda caaqilkooda inanka yare caruurta ah waxa ay kadin walba la taagan yihiin dad walaala ah oo wada dhashay oo isku qabiilaa la kala qaybinaya. Harti harti meeday Soomaalinimadii ay sheegayeen? Meeday midnimaday ka shaqaynayeen? Ma midnimadii baa harti ku soo ururtay? Maxay difaacayaan? Maxay doonayaan? Ujeedadoodu wax kale maaha. Hadafkoodu waxa weeye kow inay soo dhisaan uun dowlad reerkaasa. Walaalayaal, harti waa dada walaalaheena Warsangal iyo dhulbahantaa ka dhashay, abti iyo ilmaadeer iyo xidid iyo gacal baynu isku nahay, sinaba kuma kala maarano, cidna ma qasbayso. Inta inanka Garoowe jooga ee Majeerteen uu leeyahay sool sanaag iyo cayn ayaan u dagaalamayaan, baan difaacayaa. Waxay ay ku gafeen oo ay ku qaldameen beelaha Soomaaliland ee Warsangal iyo dhulbahante ee deegaanada iyo gudaga ee ummadda reer Soomaaliland ka mid ah, ee ummadda reer Waqooyi ka mid ah, ee ka tirada badan, ee ka dhul ballaadhan, ee ka hantida badan, ee ka magaca weyn, ee ka taariikhda weyn, ee daraawiishtiya, inay maanta idhaahdaan inanka yare Garoowe jooga ee dhiiggii Soomaaliyeed ku dhameeyey argagixisaan la dagaalamaya dhalinyarta Maraykanka iyo Itoobiyaanka u dhiibaya, inuu idhaahdo aniga oo mataqaanaa taydiiba la il daran oo noloshaydii maarayn kari waayey ayaa beela iga badan aan rabaa inaan u dagaalamo, war caqli xumaa wux miyuu ka awood badan yahay? Midda kale, hadday hartimnima shaqaynayso
hartinimada haday shaqeynayso sool marka boosaaso loo eego gobolka sool waxa ay ku soo libilaamaysa saddex laba jibaarkiiba ku soo libilaamaysa gobolka sool hal hospital iyo hal saldhig ilaahay baa kugu dhaarshay inta ay garowe iyo boosaaso lacagta xamar laga soo qaado iyo lacagta shacabka masaakiinta laga soo qaado garoomada iyo ay ku dhisanayeen hal hospital hal MCH laas aanood ma ka dhisee ilaahay baan idinku dhaarshay tukarag markii ciidankeenu qabsaday cusbitaal cusbitaalkii yaraa ka dhisnaa dawooyin baa laga waayey isla markiiba agaasimihii caafimaadka ayaa dawo ula cararay ma aha yacni waxbaan la rabaa dadka aanu isku hartiga nahaye awrkooday ku kacsadaanoo anigaa weligayba talinaya anaa talin jiray kursi jacayl ayay meel walba iyo iimaanliyibay u gelayaan rugtaan idin sheegaya walaaya waxa weeye walaalayaal arrintu harti ma aha haddii ummadda reer somalilan somalilan horta ma aha dad kala qaybinaya dad soomaaliyeed somalilan waxa ay kala mid tahay xuduudaheeda iyo badaheeda caalamkay kala mid tahay adduunkay kala mid tahay khaliijkay kala mid tahay sacuudiga yeman ciraaq waxa ay kala mid tahay meelihii isticmaalku kala qaybiyey ee xuduudaha u kala sameeyey ee qaramada madoobay loo sameeyey ee mataqaanaal maanta qawaaniinta caalamigaa galay een dalna dal ugu xadgudbi karin ayay somalilan ka mid tahay ninka maanta leh garow waa laydhaa oo hartinimaan ku dagaalamayaa oo mataqaanaa waxaan soo dhacsanayaa dhul baa layga qaaday ma soomaali buu wax la doonayaa mise qabyaalad iyo qurun iyo cunfi iyo cuqdad iyo cadaawad ku jirta iyo siyaasadiisoo reernimo dhaafi la reernimo ayuu la taag la fadhiyaa garowe dad waxaa ugu liibta ciilka ma koraan yah waxaa soomaalidu tiraahdaa nin hadduu maqnuud yahay wuxuu ku maldahayaa waa meheradii iyagaa qabyaaladda iyo qurunka maanta soomaali kula dhex jira soomaali halka ay ka kici leedahay ilaa lixdankii iyagaa talinayey iyagaa baabiiyey iyagaa maraykan keenay iyagaa etoobiya keenay iyagaa soomaali kala dilay intaa waxay u cararayeenay u ordayeen markii afweyna qabsadayna reerkooduun buu mataqaanaa dhul aanay lahayn iyo masab aanay lahayn ku taxay ilaa lixdankii ilaa maalinkaa maantana anaa talin iyo anigaa weligayba talin jirabay kadin walba la fadhiyaa tii afweyne iyo tii soomaali ku baabaadun baanay dabada haystaa walaalayaal runtaan idin sheegayaa arrintani waa arrin qoto dheer ummadda jamhuuriyadda somalilan ninka farmaajo la yidhaahdo garoowe iyo gobolladaa tolkii wax kale umuu iman waad arkaysay xasan sheekh maxamuud buuri baa lagu tufay waxaan ku ihi waa sawirkiissawiradiisi baa la googoynaya la gubay ma farmaajo markuu garoowe imidna waa loo abtirsada salaadiintooda iyo boqoradoodii waa adiga arkayay inta uu ku mashquulayo reerkooda haddii uu soomaalinima dhab ka tahay dadka maanta muqdisho ku dhibaataysan ee mudu ku dhibaataysan ee shabeellada hoose ku dhibaataysan ee aan dawo haysan een caafimaad haysan een nolol haysan ee amisom iyo etoobiyaanku dhibaatada iyo kufsiga iyo xasuuqa iyo dulmiga ku hayaa ayuu ku mashquuli lahaa ilaa intii uu xukunka hayay bal wax alla wuxuu qabtay oo taariikhda gashay oo uu ku soo kordhiyey ummaddaa ii sheeg reernimo qabyaalad cunsuriyad qurun uu ku jiray iyo inuu adeerkii uunu aaro oo uu dowladdiisii soo dhisa mooyaan iminkana sixir baabay bilaabeenoo magaaladii muqdisho xoolo iyo maxaa kulaayay lo ayaa inta la gowrgowracay baa guryihii la dhex dhiga waayahay walaalayaal waxaan idiin sheegayaa aragtidii inaad ka dhiibanaysaan ummadda jamhuuriyadda somalilan waxaad moodaa inay ka yara dhacsan yihiin oo ay umu noqdeen oo ay ilaaween inay yihiin dadka adduunka ugu cadowga badan leh muwaadin ku seexo oo ku soo toos inaad tahay dadka adduunka ugu cadowga badan leh kii soomaalinimada kuugu dhowaa baa kafankaaga tolaya
oo naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga iyo badahaaga iyo xuduudahaaga ku xisaabtamaya habeen iyo maalin. Shalay waxaad u dhimanaysay waxa ahayd deegaanadaada oo qabaa'ilo kale la rabay in lagu beero, adigana caalamka lagaa tirtiro. Naf iyo maal baad u hurtay, ilaahay baa ku garab galay, waad ku guulaysatay, xuduudahaagii iyo badahaagii gacantaad ku dhigtay. Cidna kuma duulaysid, cidna maad ma taqaanaa dulmiyin, cidna maad xasuuqin, ma taqaanaadoo awood leh oo Soomaali oo dhan gacanta ku qabtay ayaanad ku xadgudbin oo aad ka noqotay maxaan ku dhahay Axmed Mire boosaasuu joogay boosaaso markii ay ka yaaceen sidii dumarka ay diruucyo xidheen, wallaahi billaahi tollaahi waxaa la sheegay, ilaahay baa sidaa iga sarreeye. Markii SNM ay qabsatay dhammaan Soomaaliland ilaa boosaaso qabsatay, duruuc bay xidheen, duruuc, ilaahay baa sidaa iga sarreeye. Googoradiyo duruuc bay xidheen oo waxay iska dhigeen dumar maqaaxiyaha ayay iska dhigeen. Markaasaa odayaashoodii iyo culimmadoodii intay soo kaceen ayay hargeysa iyo burco ugu yimaadeen SNM. Markaasay lugaha iyo jilbaha qabsadeen ay yidhaahdeen, ilaahay baan idinku dhaarshay, hoostiinaanu ku jirnaa, waana la dhibaateeyey, annaguna waanu qaldannay, maanta gacantiinaanu ku jirnaa, tolkayow gacalow naga daaya, hana dhibaateynina, ilaahay baan idinku dhaar. Markaasaa Axmed Mire lagu yidhi ka soo bax boosaaso, inaga daaya, waxan waa kuwan duruucda iyo googoradaha xidhay, waa hasha geela cuntee haddana cabaata. Laakiin waxaanay ogeyn walaalayaal, dadka horta Soomaali ay dhaafi laayihiin aqoon ahaan, caqli ahaan, adduun ahaan, karti ahaan, geesinimo, waa dadka reer Soomaaliland wey. Qabiiladii oo kale oo dhan miyay sixreen? Dee waa taa maanta Muqdishoba xoolaha lagu goorgowracayo ee dadkii la wada sixray, miyay sixreen? Sidee bay yidhaahdeen? Ilaa lixdan kiibay ayay marna xasuuqayaanay Maraykan iyo Itoobiyaan u adeegsanaya, marna ay leeyihiin annagaa xukunna. Bal ilaahay baa kugu dhaarshaye ninka madaxweyne sheeganaya ee xamar fadhiya fila Soomaaliya, ee intu cashuurta dadka masaakiinta ka soo qaado garoowe iyo Kismaayo maanta ku fangaraynaya, nin kale madaxweynaadii tahayee sugaya, miyaanu ka caqli darnay? Miyaanu ka sii liidan? Afweynaa xasuuqay. Cabdillaahi Yuusuf baa xasuuqay oo yidhi intii tolkay la yeelin weli maan yeelin, oo tarabtarab u laayay. Waxaa xasuuqay maxaa ku dhahayay Cabdiweli Gaaskani mudug dhalinyartii markii uu isku doodnootay ee garoowey suli waa lagugu soo geli, Maraykan buu ku wanjaro, wuxuu yidhi war Maraykanow waa kuwii berigii laayay in ciidankaaga cunaye 18-kaagii askari nimankii cunay weeyaan nimankaniye, yaa waa argagixise, iga soo gaadh, waa kii Maraykan ku duqeeyey ee 20-ka nin iyo gaadiidkoodiiba ka duqeeyey. Waad faanteen baan u malaynayaa, Soomaali dadkay ka degi laadahay ee munaafaqadda, isku dirka, propagandaha, dacaayadda, aflagaadada, social media iyo meel walba la jooga ee haddana mar walba cabaada, waa iyaga horta. Dadka markaa fahmaya ee shaxdooda la socda waa inaga weyn, dadkay dhaafi laayihiin waa inaga weyn, dadkii diiday in mataqaana ayna gumaystaan inaga weyn, ee iyaga oo googorad xidhan oo qabiilkooda qarinaya. Haddate Soomaaliland kabala'aan kaga saarnay kabala'aan, iyagoo awood sheeganaya. Haddaba walaal muwaadin, waxaan kuu sheegayaa raggii aad kabala'aan kaga saartay Hargeysa iyo Berbera, nimankii Botorka ka tuntay Berbera, nimcada jaqayay, nimcadii ay jaqayeen guryahay ku jireen Morgan wuxuu geli jiray guriga maanta looga taliyo Soomaaliland madaxtooyada ayaa guri caadiya u ahayd Morgan. Nimankii barwaaqada iyo nimcada ku jiray ee jaqayay waxaanay lahayn, ee wada dhargay, ee wada kibray, yaa gooraan habeen nahayn maalin ahayn baad kaga saartay dhulkaagii oo aad kaba yaryar u gelisay, ood googorada u geliso, diriic u gelisay. Muwaadin miyaanad islahayn kuwii weli may dhammaanin? Yaa adigana sidiisi ka daran bay kula maagan yihiin. Jabkii aad ku jabisay baa lagula rabaa, mar walba way ku chuqchuqaynayaan, baraha bulshada waa adiga arkay waxay ka sameynayaan, dadka ugu dhaqanka xuna ugu afdheer baana iyaga ka mid ah. Soomaalida kale inuun bay wax xeerisaa,
soomaalida kale inuu bay wixeerisa ya siday u aytamaan ee ay uqtada haysa iyo naciibka iyo cadaawada ka muuqata wax kaaga maqraatiya siday u aytamaya ya kamida dhaqan xumadoodan idin sheegayay islaanta la yiraahdo maxay milyoon ba kamide bila dhaqanka ah ee aan inaba xurmo iyo xayo iyo ixtiraam iyo sharaf inaba aan xeerinayn ee la islahayn caruur baad dhashay een islahayn hooyaa tahay een islahayn caar baa tahay ilaahay baan kugu dhaarshayay hooyadaasa oo soomaaliyeed intay social media soo fadhiisato damiirkeeda iyo iimaankeeda iyo dadnimadeeda iyo soomaalinimadeeda ma la soo fadhiisanaysaa waxay shubto islaantaas ilaahay baan kugu dhaarshayay waxaan idin tusayaa cadaawadda iyo cuqdada iyo silaca la baday iyo cabur soddon sanay cabursanaayeen soddon sanay cabursanaayeen dabeedna wax walba way ku hadlayaan bal car soo sheega hooyo soomaaliyeed oo islaantaasi waxay ku hadashay ku hadlaysay dabaca sar baa ka mid ah odayga khaatuma seega ah aakhira shaharka ah ee waxaan ku yidhi isagoo diin iyo cilmi garanaya intuu diintii iyo qur-aankii daaqadda ka tuuray salaqsanaya ee social mediaha mar walba la fadhiya cay iyo aflagaada la fadhiya waxaa ka mid ah kuwan diinta ka baxay ee habeen iyo maalin la soo fadhiya in mataqaanaa fasahaadka iyo dulmiga waxaa ka mid a kuwii khaniisiintaabaa ka mid a heerkay ka gaadhay baashu waxa ayna badeen waxayna bareen baa ka daran dhaqan xumada qabyaaladda qudhunka maxaa kuraaye brotocol xumada shiina culebka la yidhaahdo maxaa kuraaye kan la yidhaahdo foosiyo gaabo ee mataqaanaa fiqishinimiyo hallaangaabka ah ka la yidhaahdo shiina culeye ee kaamka caydhaa ku jira ee qaansiirka mataqaanaa ee qasaacadaysan la siiyo nolosha ka dhacay waxalla waxaasoo dhan waa iyaga kolba shaad bay soo xidhanaya haddaba waxaan ahay ninka fahmay soomaaliyay ka kaca waxaanu nahay midnimada midnimo qaran ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa yaa ummadda soomaaliyeed oo soomaali miyay goblantay markay waxaa bilaa dhaqankee nolosha ka dhacay ee kaamamka caydha ah ku jira ee aan aqoon iyo diin iyo dhaqan iyo brotocol midnaba aan lahayn ee hooyooyinkoodii waalidkoogii gabay ee garaabada jiirku ku xaaro iyo khamriga kaamamka caydha ah ku cabaya marka ay midnimo qaran ka hadlaan ay soomaali u hadlaan soomaali miyay goblantay soomaali uma hadlayaan daacadna kama aha waxa weeye waa orfano waa faraacidii siyaad barre waa dadkii la ciilay waa dadkii la cadaabay waa dadkii duruucda loo xidhay waa dadkii nolosha ka dhacay waa dadkii ayuunbaa waa jirjiroole hadba weji dhinac baa laysku rogayaa waxaa la leeyahay eeg hadda shaar soomaaliyeed baa lagu qabanayaa war haddaad soomaali wax u qabanayso soddon sannaad la hor fadhidaa midnimo soomaaliyeed baan ka talinayaa dadka ku dhintay maanta koonfurta soomaaliya 1,000,000 waa gaadhayaan shacabkii masaakiinta ahaa soddon sannaad 60 sannaad xukumaysa ood marna madaxweyneahayd madna ra-iisal wasaare gacantaaday ku burburtay lafahayo dhiigaad kulaalaysaa haddaad soomaali dan u waddo xalkan ka duwan maxaad u keeni laada waxaasi waxa weeye waa ku xumayn somalilan ah somalilan inay nacayb u geliyaan dadka soomaaliyeed somalilan in laga dhigo xajir somalilan inaanan ictiraafelin somalilan inaanan horumarin ayaa loogu soo gabanayaa shaar soomaaliyeed haddaba walaalayaal waxaan idiin sheegayaa waxaa la yidhi haddaad aragto kolba qof midab jirjiroola ismarinaya waa munaafaq waa calaamadihii aakhirsabaanka ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee munaafaqa lagu garto namiimiyaha dadka isku diree nacabka xaasidka ah ilaa 60-kiibaa jirjiroola layska dhigayaa waayahay waayahay haddaba inamadan yaryar iminka soo baxay inamada yaryar iyo nimankan siyaasadoodaan idiin sheegayaa ee iminka soo baxay ee ummadda soomaaliyeed caayaya ee dad tashaday caayaya oon taariikh garanayn oo wixii soomaali soo mari garanayn oo wixii ummadda soomaaliyeed ka dhex dhacay aan garanayn maxaa loo arki waayey su-aasha ina isweydiisa habboon maxaa loo arki waayey markii ay madaxweyneyaashii beelaha hawiya ay xukumayeen maxaa loo arki waayey nimadan yaryar
واي لو أركو واي تاسي واحي كو عطي نيسا قبيالة دا حنونكا عقدد دا عداود دا نعيبكا كوچرة ياه مركي أود وواييان إني دقالمان إني أفكود وحسكا قرد عيان خورتا إنقو داقا كاملهم هادين تالي نتشرا يو إنقو إنقو أو سومالي لانا إنقو أو إنقا آه أيينو عطي سنة maraykana uma cabaadno maraykana oo naga soo gaad argagixisaanu la dagaalamayna turkina uma cabaadno qadarna uma cabaadno caalamna ma dawarsano sabaayad iyo maxaa ku dhahay daqiiqna ma xashno innagoo innaga ah oo isku kalsoono allaheena aaminsan ayaynu soo istaagnaa markaasa inada I am Somaliland anigu Somaliland baana ilaahayna waan tala saaranaya wixii xuduudahayga igu soo doontana kaba yar yar iyo duruc iyo googoradaan u gelinaya ya magacooda afka kama saxna dhaqa ka malihin inagu inaanu marna Soomaalinimo ku gabanno marna Mareykan iyo Turkiya waxaan jirino inuu yeedano waa dhaqan ay yaqaanaan waana dhaqanka dadka fuuleyda ah lagu yaqaano waayahay kolba jirjiroolo kolba midaba la soo marsanaya anigu hadaan Soomaali wax la qabto la doonayo iyadoo aanan cidna u daba fadhiisanay cidna aanan mataqaan isku magacaabayn ayaa walaalkayga Soomaaliyeed dhimanaya eedhigiisu qulqulayo eedhaankiisu taadanayo ee hantidiisu baabaysa intii Italkayga wax taraya aniga oo aan magac iyo mansab midna ku doonin waayo waajib baa iga saaran ilaahay baa igu eegaya walaalkayga Soomaaliyeed oo dhibaateysan inaan aniguna noolaado laakiin maanta waxaan ogahay inaanan iyagana waxba tari karin anna waxba taransan karin haddii ku mashquulo laakiin anigu koow inaan horta aan ma taqaanaa noqdo qof wax ma taqaanaa soo kordhiya oo awood leh maxaad qofka tari kara goormaad wax tari kartaa xilliga aad qofka walaalkaay wax tari kartaa waa markee Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa laba qaawan isma qaato marka aad walaalkaa wax tari kartaa waxa weeye markaad adigu waxaad ku dhaanta aad ku tari karto hadday dhaqaale tahay hadday cudud tahay hadday ciidan tahay hadday awood tahay markaasaad wax tari kartaa laakiin maanta oo na waxba istari karin haddii aan been iyo khiyaali uun intan xamar la fadhiista idhaahdo midnimo Soomaaliyeed baan raadinaya walaalahay baan la dhimanay maxaad ula dhiman weyday Muqdisho maxaad ugu dhiman weyday Shabeelladoose maxaad ugu dhiman weyday maxaad ugu dhiman weyday Mudug maxaa Puntland iyo Jubbaland keenay haddaad midnimo Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed u dhimanayso waxaasoo tusaale ah waxaan u soo qaadanayaa dadkaasi marnaba inaanay daacad ka ahayn inay Soomaali isku soo celiyaan amba dan Soomaaliyeed ka shaqeeyaan waayo gacantooday ku baabiyeen waa kuwii shalay maantana waxba iskama bedelin hadafkooguna wuxuu ahaa state reerkooda inay soo dhisaan oo ay weligood Soomaali gumaystaan casru jaahiligii bay weli ku taagan yihiin waad faantay baan u malaynayaa walaalayaal inamada yaryar ee social media ka qaylinaya habeen iyo maalin ee dadka iska aflagaadeynaya habeen iyo maalin waxa fangareeya aniga janan ooga layla dadkayga reer Soomaaliland inay idhaahdaan walaal aflagaadad iyo cayda jooj mooyaane wali cid ugu taageertay oo igu maalgelisay oo iga gacan siisay ma jirto aniga umbaa adkaysan kari waayay oo marka dadkayga iyo beeshayda iyo dalkayga la caayayo markan arkay ka adkaysan waayay cid maanta igu taageeraysa oo igu maalgelinaysa oo igu garab taagan ma jirto iyagana innamada yaryar oo dhan waxaa midnimo qaran isku magacaabay ee ummada kala dilaya ee dhaqan xumada akhlaaqda cayda aflagaadada habeen iyo maalin baraha bulshada la taagan farmaajo fangareeya Cabdiweli Gaasba fangareeya lacag baa lagu fangareeya wax walba waa laga caawiyaa maxaa lagu fangareeyaa waxaa lagu fangareeyaa reer Soomaaliland caaya qabiilada caaya kolba cidii naga soo horjeedsata ee siyaasadda iyada nagu faantay mucaarid nagu noqota amba hawiye ha noqoto amba dir ha noqoto amba jareer weyn ha noqoto amba maxaa ku dhahay banaadir ha noqoto amba cad ah ha noqoto amba Soomaaliland ha noqoto cid alla cidii siyaasadda aanu wadano ee aanu rabno inaan Soomaaliya dhaxda kaga jabino cidii naga soo horjeedsata habeen iyo maalin caaya
بنتن يا خيالي جنا نوضنا سيان لو فهمين نبومبوني واحد تراهدان مدحوينا تاعدا عيا دركي ولدشاي محمد عبد الله فرماتشو رئيس الوزراء خير كنا كان دعاي هل كانوا مراي والله تنو قبتي مدحوينا امه الصوماليه امه الصوماليه با سو دورت امه الصوماليه حقيقه سو دورت لعق يا دقالاي كوبخيان الين قفكو ماركو اوغو تلا غلين واخ قبطو in loo guul wadeeyeen la amaano waa habeenkii xalaayo tagay ummadana waxa uu tusaa ficil ee hadal ma tuso xitaa ninka farmaajo af Soomaali ma yaqaano qofku markuu run sheegayo waa nin hadal cad cad qof hadda aragtay isagoo run sheegaya oo serious iyo xaqiiqo ka hadlaya waa qof hadal cad cad qof taacada hadda aragto wuu guuleystaa waxa uu ku guuleystaa rajadiisa iyo himiladiisa waxa uu ku guuleystaa siyaasadiisa 30 sano ay marayaan maxay u guuleysan waayeen ee ay hal qabiil isku keenay waaye why waxa la yiri laba xaraan ku heshiisay xalaal kuma heshiiso waxa la yiri ya maxaa ku lahayd nirigti in maxay haydeen nirigta nirig maxay hayd hashi xaraanta hayd miyahay hal nirig xalaali هل حراني سوري هل حراني نيرك حلال ما دشي بالي ورصد سنه كدي ول بل تاغيين سوماليان ودمناي نا يمن ما سوماليات بانو شقينينا ماركاي وحي طاعت كاتهي الهينا اتلا سارتو قلبيغاغا ينيتادنا الله اوغيهي الهي وا كوغو غولينيا وانو كوغلا غرب غليا وانا ميدا دشا وانا لا اركا تعبكاغا اني خيامتهي oo mar labaad iyo mar saddexaad ba ay rabaan Soomaalina dhaxda ka jiriyaan dhamaan nimankii soo madaxda ka soo noqday koonfurta Soomaaliya Ilaahay baan kugu dhaarshay bal shay kaliya oo la taaban karo oo horumara oo ummada Soomaaliyeed anfaca oo wax u taray bal soo sheega hadii la soo sheego waxa ay soo kordhiyeen waa maamul goboleed waa federaal waa hoggaamiye kooxeed waa qabyaaladii cunfi waa dagaalha mahabeen iyo maalin taagan waa argagixiso waxa weeye ciidan Itoobiya waa amisom waa baraka waa silic horumar hadii la sheego waa taa weeye waxa kaloon idin sheegayaa walaalayaa runtaan idin sheegayaa ilaa iyo lixdankii laba reer baa isma taqaanaa bedele ma waxay u heleen ma xukun bay u heleen dadka bila aadankii hadday damiir leeyihiin oo ay daacad ka tahay soomaalinimadu way xishoodaan way isla yaabaan war waxba waad qaban weyday war soomaali waa kugu dul dhamaad war gacantaaday ku burburtay war adigaa dhibta soomaali iyo dhibaatadan u keenay war xishood war ummadda kale bal eeg maxaa banaadir loo waayey inuu madaxweyne noqdo waa dadka Soomaali ugu ilbaxsanay maxaa jareer weyn loo waayey waay dhulka ugu khayraadka badan Soomaali bay degan maxaa dir loo waayey dir qubay sura biyamaal bajmal maxaa loo waayey gurgur maxaa loo waayey inay madax ka noqdaan maxaa loo waayey cadcad maxaa loo waayey beelaha kale Soomaaliyeed maxaa loo waayey waay ma iswaydiisay walaalayaal waxaan idiin sheegayaa inay meeshan kooto u xidhan tahay laba qabaal qabaailka xamar dega wuu fashilmay waanu fahmi waayey mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa Ilaahay u digay deegaanada ugu khayraadka badan bay degan yihiin magaalada Muqdisho 3 million oo dhadhow baa ku nool cashuurta laga qaado 120 million bay noqotay dekedda magaalada Muqdisho waxaa ka caqli badiyey inaan ka yaray garowo jooga ee waxa la wuxuu hayaana jirin ee saxaraha ku nool ee obaska ku nool ee dhaxanta ku nool ayaa idii aanaa ku xukumaya waxa ka badiyey inaan ka caabud waaq amba gada jooga ee waxa la wuxuu hayaana jirin ayaa idii aanaa ku xukumaya deegaan ahaan iyo khayraad ahaan intaba iyaga ka dhaqaale badan waxa idhaahdaanba beelaha daarood waa muruqmaal ee may hawiye waa muruqmaal bay idhaahdeen daarodna waa maskaxmaal adduunkuna waxay ka dhaadhiciyeen
yah ma jeertaniye inta madax madow in reerahaasi uuni ay sardalada iyo xukunka waligood leeyihiin haddaba walaalayaal waxaan idiin sheegayaa haba xukumaanba war bal xukun oo soomaali adigu xukun oo weligaa xukun bal maxaa taariikh ku soo kordhisay history lagasti maxaa soomaali ku soo kordhisay bal waaye kadi walba waa la taagan tahay anaa xukumi jiray anaa xukumaya iyo kursi jacayl bal maxaad ku soo kordhisay bal intaasuu bal weydiiyey ilaahay baan idinku dhaarshayay bal ilaa lixdankii ilaa soomaali anaa xukumaya baad taagan tahaye bal maxaad ku soo kordhisay aadan cabdulla cismaan baa madaxweyne ka noqday soomaaliya markii ugu horreysay waxaanu taariikhda u soo kordhiyey soomaalida afrika iyo caalamkoon dimuqraadiyada aqoonin madaxweynihii ugu horreeyey ee si qiimo iyo qaayilo ugu wareejiyey cabdirashiid cali sharmaake maxaa kudhaaya dimuqraadiyad taariikh buu ka tegay aadan cabdulla cismaan soomaalidana magac iyo maamuus buu soo hooyey cabdirashiid cali sharmaake ayaa madaxweyne noqday ra-iisul wasaarena waxa noqday maxamed xaaji ibraahim ciyaal ilaahay u naxariiste dalkii wuu xasilay iminka waxay yidhaahdaan ileen been iyo brobogande iyo dacaayad bay rabaan ilan waa dad khiyaamo wada eh oo mar walba guuldarrada difaacaya iyo beenta iyo mataqaanaa waxa ay shubayaane libin kasta oo soomaali leedahay waxay ku sheegaan nin iyaga u dhashay dowladdii cumar cabdirashiid ee uu ra-iisul wasaaraha kaa maxamed xaaji ibraahim ciyaal ilaahay u naxariiste ayaa lagu dhisay maanta ciidankii xoogga dalka la odhan jiray eegadda ayaa lagu dhisay afweyne isagoo oo mataqaanaa ciidanka haysta ayuu waxa uu janan u ahaa maxamed xaaji ibraahim ciyaal ra-iisul wasaarihii allahi raxmaan raxmiin allah u naxariiste yaa ruushka geeyey yaa tababaray markii ruushku dekadda berbera airbootka berbera uu soo degay waxa uu naga caawiyey inuu ciidan awood laynoo dhiso shuruuddaa waxaa la galay oo ciidankaa dhisay maxamed xaaji ibraahim ciyaal ilaahay u naxariiste oo rabay inay soomaali awood yeelato oo dhulka soomaaliyeedna lagu soo mataqaana gacanta lagu soo dhigo oo soomaali quwad yeelato shantii soomaaliyeed ciidan lagu soo dhiciyo waxa dhisay oo isku keenay oo mideeyey oo walaaleeyey maxamed xaaji ibraahim ciyaal ilaahay u naxariiste eh markii ruushku uu ka kireeyey eriboodka berbera iyo dekadda berberana waxa uu heshiis la galuu la saxeexday isaga oo berberi ilaa alaan aanay cusbitaal haysan aanay wadooyin lahayn aanay iskuul lahayn aanay waxba lahayn ayaa waxa kala weynaatay ciidan soomaaliyeed oo awoodla si loo helo oo shanta soomaaliyeed layskugu keeno ayaa waxa uu kaga seexday iyadoo dadkii reer berbera ay waxa la waxay dawo iyo caafimaad siistaan aan ahayd waxa kala weynaatay ciidan soomaaliyeed in lasoo dhiso dabeedna wuxuu la saxeexday ruushka ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed in loo dhiso oo saraakiishiisa loo tababaro sidii baanu ku dhisay maxamed xaaji ibraahim ciyaal ciidankan iminka xoogga dalka la yidhaahdo hubkay ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa waxa bixiya ruushka sababtuu ku bixiyeyna waxaynu heshiis kula galnay dekadda berbera iyo airbootka markii uu kareysta ciidankii ciyaal dhisay iyo hubkii iyo saanadii dekadda berbera ay ku heleen ibtilada ay dhigeen baan kuu sheegayaay waxay dib ugu soo weerareen dadkii cashuurtooda iyo dhaqaalahooda intay uga gaajoodeen geliyey ayaa dib loogu soo weeraray ilaa maantana nafsigii iyo dulmigii ay naga galeen iyo dhibaatada inoo geysteen waa kuwaa maanta laba askari isku keeni la laba askariyoo keliya waa kuwa isku keeni la waayahay bal taariikh keliya waxay ka dhinteen nin isaaq ah ayaa maanta soomaali gacanta ku qabtay oo heerkaa gaarsiiye bay ka dhinteen institutionkii baa la dhisay wasaaradihii baa la dhisay ciidankii baa la dhisay soomaali oo dhan baa laysku keenay ma nin mareexaana siyaad barre ayaa la soo maalgeliyey waa kii inqilaabay dagaalkii uu ku waday dilkii uu ku waday maxamed xaaji ibraahim ciyaal waxa ku dhintay cabdirashiid cali sharmaake ilaahay u naxariisto waxaana dilay nin inaadeerkiiya ayaa dilay oo weliba intuu lacag qaato bal ilaahay baan kugu dhaarsheeyey adigu nin inaadeerkaayo walaalkaayo muslina ood weliba ilaalihiisa khaaska u tahay intaad lacag qaadata ma dili lahayd taariikh xumadooda heerkaasay ka gaadhay nin inaadeerkiiya baa dilay
dawladdi Soomaaliyeeda dimuqraadiga ah ee Soomaali raali ka ahayd ee one man one vote ku timid ee la wada dhistay maxay u qilaabeen ay u baabiyeen muxuu siyaad barow inqilaabay ha inqilaabo ha qabsado ha qabsadee muxuu ka tagay Soomaali maanta halka ay kala taagan tahay buu ka tagay inuu ilaah aayadihii Ilaahay beeniyo inuu ilaahdo waxaanu qaadan ilaa shucuuyadii Ruushka in dhaqan xumo iyo fusuq uu noo soo geliyo inuu israaf keeno inuu culimadii xasuuqo inuu ummaddii Soomaaliyeed ee hilowga iyo galgacalka iyo jacaylka isku qabtay nacaybka maanta ay ku kala maqan tahay u kala dhexdhigo markaana wuxuu waday uun dowlad reerkooda inuu soo dhiso dowladdii Soomaaliyeed iyo hubkii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed wuxuu ku baabiyay Itoobiya xuduudihii adduunku uu dhigay ee adduunku uu ku kala baxay ee qawaaniinta caalamka la geliyey ayuu yidhi waan baabiinayaa sidii Yuusuf Barbaawur yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo rag badan baa ku yidhi war ka joog war ma jabin karna xeerka caalamiga ee ka joog war xag jir baynu noqonaynaa oo adduunweynaha iyo qaramada midoobay ayaa maanta ina soo weeraraya ka joog Maraykanka iyo Ruushkiiba xagga Itoobiya mareen kuub ciidankii kuuba la soo maalgeliyey qaramadii midoobayd waxa inaga dhigtay dal dal hele ku xadgudbay 4-9 saacadood gudahood baa lagaga soo saaray diyaaradaheen iyo hantideen inay Itoobiya ku baabaaday khasaaraha iyo taariikh xumada caqli xumadooda waa nimanka yidhi waxaanu dagaalamaynaa ogaadeen oo reernimaan ku dagaalamaynaa xuduudii isticmaalku dhigbeenu baabiinna waa ta ay maanta wadaan reegarow ay wadaan waa dhaqan xumo iyo duqonimiyo jaahilnimo ay weligoodba yaqaaneen waa ta ay maanta leeyihiin Soomaaliland baanu kula dagaalamaynaa ayay berigaana Itoobiya wadeen Maxamed Siyaad Barre libaax Soomaaliyeed buu ahaa ninkii Itoobiya muxuu Itoobiya u dagaalamay ogaadeen oo reerkooda buu dagaalamayay oo ummaddii Soomaalida hanti siyaasad xumo iyo talo xumo ayaa qaatay walaalayaal maanta kilkii loo dagaalamay Soomaali ku baabadeena waa ta maanta Itoobiya noqotay ee maanta Itoobiya maamul goboleed u noqotay ee dhulkii aanu ku dhimanayn ku baabanay oo saxiixday Staferiya maxaad faa'iiday inta aad leedahay Soomaaliland baa ma taqaana wax kala qaybinaysa war Soomaaliland dadkeedii baa gacanta ku haye maxaad uga hadli weyday dhulkii aanu naf iyo maalba u hurnayn ku baabanay ee maanta Itoobiya laga waxa saxiixay oo u ogolaado ka mid noqday waa ragga maanta farmaajo uu ka mid yahay afweyna ka mid ahaa Cabdiweligaas maxaa kulan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ee basaaska oo ah ina ileeya Kenya iyo Itoobiya ee dhalinyartii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed intay argagixiso ku tilmaamaan ee jeel ogaadeen ku ururinaya maxaad uga hadli weyday dhibaatada intaa la inta Soomaaliland ku mashquulayso taariikh xumadaasay ka tageen Cabdullaahi Yuusuf baa qabsaday kursi jacayl isagoo general ah oo talo iyo aqoon iyo maamul midna garanayn ayaa haddana wuxuu bilaabay inuu aarsado garow uu dowlad ugu dhawaaqo hubkii Soomaaliland oo dhagacanta u galiyo xamarna uu Itoobiyaan intuu keeno uu dakan ka dhigo shacabkii masaakiinta hantidoodi yaa bedelay bal illa lixdan kiibay xukumayeen oo ilaahayeen Soomaali war Soomaali ma waxa loogu dhintaa ma Itoobiyaan baa lagu soo jeheeyaa lagu baabiyaa Soomaali ma waxa loogu dhintaa iyo calan Soomaaliyeed inaad federaal iyo maamul goboleed keento Soomaali ma waxa loogu dhintaa iyo calan Soomaaliyeed amisom iyo Itoobiyaan iyo Kiiniyaat iyo Durxmaynad keento Soomaali ma waxa loogu dhintaa inaad garowana fangarayso hubayso maalgeliso kismaayana maalgeliso ilaa kililka ilaa Gaarsa Muqdisho Godo shabeellada hoose dad meelaha dirka iyo hawiyuhu degaana aad baabiisood inta tira argagixiso ayaa joogta adakadaka ka dhigto Soomaali ma sidaasaa loogu dhintaa hadday daacadnimadu jirto waa la guuleystaa Ilaahayna waa kula garab galaa Ilaahay wuxuu arkayaa khiyaamada iyo dulmiga iyo munaafaqada iyo qabyaalada iyo nacaybka iyo cadownimada dadka ku jirta iyo aarsiga ay Soomaali rabaan dabeedna xariga xidhaan bay Ilaahay arxadu ka jibiya matii lixdankii baynu ogeyn matii Siyaad Barreynu ogeyn matii Cabdillaahi Yuusuf baynu ogeyn mata maanta socotaynu ogni waayahaye amisom maxay garoowe u iman weyday garoowe maxay u iman weyday amisom
maxaa ka ilaalinaya ilaa qofurta Soomaaliya kamid tahay marka ay garo way istiraahdayaan lagu fahmin oo lagu oran maxay argagixisada u tagi weeyday afar reerkooda ah ay lacag soo siiyaan amba ay irbad ku soo mudaan markaas ay raan boosaasan ba garo way isku qarx sanadkii amba la shantii sanaba maalin ayaa inama yar yar oo hawiye ah amba dira amba beelaha kale Soomaaliyeeda inta irbad ku soo mudaan amba ay soo saxraan ayay idhaahdaan garow iyo boosaaso meel yar oo suuq aan ba gaariga qarxi si aan layno oran yaa een garow maxaa loo qarxin waayay maxaa amisoom loo geyn waayay si aan amisoom loo keenin waay amisoom loo keenin waayay ilaa Soomaaliya kamid tahay hawiye miyay ka dhaqaale badan yihiin miyay ka awood badan yihiin miyay ka geesisan yihiin maxaa ilaalinaya taa waxaan kuu sheegayaa argagixisada soomaali baabiinaysa kow inay garowa laga soo istaaray iyaga yihiin ragga wada xukuma ee mataqaanaa een ilaa maxaan ku dhaayay hogaamiya inay u badan yihiin reerihii afweyne iyo reerka garoowe iyo waay maxaa yeelay waayo waa la ciilay waa la ciilay cuqtad bay qabaan wax walba way la gashay ma garatay waa iyaga dabeedna nin isaaq ku magacaaban oo la garanayn meel uu ka soo jeedo oo iyaga ah nimankana waxay sameeyaan baan kuu sheegayaa haddaba waa daatan tahay isaaq baa argagixiso ah somaliland baa laga xukumaa ayaad xamar iyo la fadhidaa iyo meel aan macno lahayn anaa runta kuu sheegaya runta anaa kuu sheegaya nimankana waxay sameeyaan siyaasadda reer galbeedka iyo yuhuudda qabiilkaaga la sheeganaya hawiya la sheeganaya amba biyomaal baa la sheeganaya amba jareer weyn amba isaaq baa la sheeganaya si markaa lagugu shaambadeeyo oo indhaha caalamka iyo soomaali layskaga jeediyo ayaa la odhanayaa ninka xukuma een maxaa ku dhahay al-shabaab waa nin isaaqa ninka xukuma al-shabaab waa nin hawiya ah maxay rabaan ilaahay baan kugu dhaarshay nin soomaaliya oo walaalkaaya xitaa si kasta hadduu kuu dhibaateeyo inta aad argagixiso ku sheegto deegaanadiisii iyo dhulkiisii miyaad wada ciidamo shisheeya iyo dad kale oo cadowga ku soo jahayn lahayd daka dakan ha laga dhigee shabeellada hoose daka dakan baa laga dhigay dir baa dega waxaa la rabaa waa meelaha ugu dhaqaalaha badan leh inaanay soo gaadhin oonay horumarin oonay siyaasadda fahmin waana dadka la mari laaya muqdisho waxaa dega beelaha hawiye banaadiri cadcad jareer weyne beelo badano soomaaliyeed isaaq cid waliba way degtaa waana dadka soomaalinimada jecel maxaa iyadu loo bartilmaameedsanayaa waxaa la rabaa in la mashquuliyo shacabka la cidhib tiro inta ay dadkani danta ay leeyihiin ay gaadhayaan mar waa al-shabaab mar waxa weeye daacish mar waa basaasiin oo nimankaa reer galbeedka iyo itoobiyaan iyo kenyaata bay basaasiin u yihiin siyaasiyiintooda dumarkooda meel walba waxay la taagan yihiin kolba qabiilkii ay deegaankooda ku socdaanee la dagaalama ayaa argagixiso ku sheegaan waxa maqraati kaaga ah gobolkii mudug gaalkacayo markii uu dagaalku ka dhacay wixii ay sameeyeen baa maqraati kaaga ah somaliland waxay ka sheegayeen baa maqraati kaaga ah farmaajo sow ninka maanta xamar fila soomaaliya fadhiya maaha dee ma soo dooran ma taqaanaa shacab soomaaliyeed garoowe ilaa iyo ma taqaanaa gaalkacayo wuu lugaynayay wuxuu adduun weynaha tusayaa puntland inay nabad tahay waana reerkoodiyo kama shaki qabo xamarna wuxuu adduunka u soo bandhigay in la isku cuno shabag buu iskaga xareeyey maalintii la doortay dadkii rooga cas u dhigee soo dhaweeyeyna dadka reer muqdisho ahaaye shabag buu iskaga xareeyey oo uu ku xidhxidhay marka uu fila soomaaliya ka soo baxayana wuxuu meel walba waa la xidhaa ciidamada amisoom oo dhan ayaa jidad walba xidha adduunka waxa uu tusaa inaanay nabad ahayn meel walba burciid iyo dhagaxaan buu ku taagay kootuu geliyey dadka masaakiinta ah siyaasadda ay wataan baan kuu sheegayaa ilaa iyo garoowe ilaa gaalkacayo ilaa boosaasana fardaa lagu galbinayay
oo shacabkoodi buu salaamayntu baabuurta ugu dago shacabkii muqdishana iyadoo cid alle ciidan kale iyo cid dilaysaana jirin ayaa intu garoon isku soo ururiyay ayuu shabaka salaamayay damir xumada iyo gafka uu ku sameeyay waayahay aanu soo noqdo marka taariikhda ay Soomaali kaga tageen war ilaa lixdankii adaa xukumayay ilaa lixdankii adaa xukumayay Soomaali gacantaada ku burburtay dadkii galgacalka iyo hilagu isku qabay adaa kala dhex dhigay nacaybka maanta ku kala dhex jira welina waxaad la fadhidaa la hortaagan tahay isaaq waa argagixiso Soomaaliland waa cadow waa kan iyo kan walaa dadkii kalena sawir kalaad u tusaysaa war bal waayahaye maanta nin mareexaanaba xamar ka talinayo madaxweyne ka ah adeerkii buu ahaa ninkii Soomaali kala dilay ee baabiyey kow cabdillaahi yuusuf baa ka talinayay war bal idinkaa maanta madaxweyne ah idinkaa maanta dhaqaalihii ugu badan haysta koonfurta Soomaaliya oo dhan idinkaa gacanta ku haya hadday Kismaayo tahay Jubbaland iyo Puntland ilaa xamar idinkaa xukuma Soomaalidaas koonfurta Soomaaliya gacantiinay ku jirtaa war haddaad madaxweynatiin iyo haddaad ra-iisul wasaaratiin ba idinkaa gacanta ku hayay maxaad yaad u sababaynaysaan Soomaaliland baad ku mashquulisaan dadka Soomaaliland hadday cid wax yeelayso maanta cidka awood weyn Ilaahay mooyaane ma jirto Soomaaliland hadday cid wax yeelayso oo ay Soomaali nacab tahay amba ay dhibaato la rabto maalintii SNM iyo jeneraal Caydiid ay qabsadaan Soomaaliya oo dhan xamar ilaa xamar bay ayay gacanta ku dhigi lahayd wax alla wixii dhibaateena gacantooda ku jireene sidii idinku arxan darada haydeed wada warta waxa suuqaysan shacabkii Soomaaliyeed ee Soomaaliland ka soo jeeday ayay sidaa kaaraha u marsiin lahayd maantadana 123 bay ilaa garoway ilaa Muqdisho ku tagi karaa dadka reer Soomaaliland waa dad guba waa dad nabadda jecel waa dad aan dadka dulmiyin waa dad aan dagaalka ku degdegin waa dad aan dadka ku xadgudbin waa dad rag iyo rabbi ba yaqaana dagaalna yaqaan nabadna yaqaan dagaalku wuxuu galay iyo wuxuu guday ayaanu garanaynaa kuma degdegno laakiin marka nala soo doonto nalagama faa'iido marka intaad fila Soomaaliya fadhiisatay ayaa waxaad habeen iyo maalin kaaga qabiilka ah kaaga islaanta ah kaaga sheekha ah kaaga ganacsadaha ah ka ilaa siyaasad baad wadataay aad la fadhidaa fila Soomaaliya iyo garoowe iyo qurbaha iyo Facebooka Soomaaliland baa Soomaali kala goynaysa Soomaaliland baa argagixisa Soomaaliland baa dadka isku diraysa Soomaaliland midnimo Soomaaliyeed baan soo celinaya war bal adiga cidi kaama xigto adaa madaxweyne ah madax meel la taabto ka sareysaana ma jirto Soomaalina taariikhdaad ku leedihiin waad soogtihiin war maanta Soomaali gacantiinay ku jirtaa nabad iyo nolol maxaad u raadiseenad haysaan taladiini iyo aqoontiini waxay ku soo ururtay ilaa dad hush iska keen ilaaba maydan arage oo qabaailo Soomaaliyeed oo masaakiin oo Soomaalilmada jecelo afkan dheer iyo af Soomaaligan iyo af miisharnimada aad ku qaladaan iyo sicirkan iyo xoolaad gargooracaysaan iyo ayada sheene mabaydan arag bae wallahi billahi tallahi magaca ninka reerkaasi ka soo jeedo amba reeraha garowga oo dhan Soomaali way ka xanaaqi lahaday dad aqli leedah Soomaalina waxa laambadii u soo baxaysa maalinta reerahaas ay gacanta kala baxaan war bil Soomaaliland maanta banaankaasi taagan tahay teedii baana cuslaysay hareeraha waxa ka taagan way soo tahay waxa gashii waxa gudday soo tahay meeshay taagan tahay bay soo tahay madaxaanay lahayn dusha iska saari meesho lixdankii baana ku khasaartay Soomaali iyo xamar war bil Soomaaliland halkaas iska joogtaan haday run idinka tahay oo Soomaalinimadu dhab idinka tahay bal qabaailka xamar dega amba shabeelada oo sadega uu nabad iyo nolol u raadiya de kama aha waa beentood weey muwaadinimadooduna waxa weeyuun markay way ra-iisul wasaaraha yihiin iyo markay madaxweynaha yihiin dantay ku wataana waxa weeye waa taa Amisom Garoow waa la keen waayey Kismaayana waa la keen waayey Axmed Islaad Axmed Madobe ninka ka soo jeeda kilka shanaad wuxuu leeyahay ana istifaacay qoobad yar baan ku xidhan yahay
wax kalena uma joogo Kenya Ethiopia ayuu basaas u yahay oo u dhaqaalaha ka daayo waxa yar laga helana u gudbiya dhirti waa la wada shiday deegaanadii iyo dhulkii barwaaqo sooranka ahaa beerihi waa la wada gubay waa la baabiyay waxa yar ka soo baxana kilka shanaad baa lagu dhisaa waa nin ogaadeena oo wuxuu og yahay halka uu ku noqonayo bari haday qaraarato een maxaa ku raay garowna waxay la taagantay nabad baanahay mudugna waa dabka deb way saaran yihiin mudug nabada maanta Puntland ay ku faanayso maxaa u diiday mudug am samoy joogta ehlu sunna baa laga abuuray ay qolooyinkaasi soo abaabuleen si aanay weligeed u degin maamul khalaal laga abuuray oo farmaajo abuuray waa qaybi oo xukun waa falqalada iyo dhibaatada ay Soomaali ku wada bal waayahay bal maanta maxay Soomaali u sheegayaan waa waxad gadaan iyo waxad gudaan oo dhan baan ognahay hadii maanta reeraha soo aad isleedii Soomaaliland ayaad qabsanaysaan amba siyaasad ku qabsanaysaan adeero afweyna oo adeerkiinaha oo dawladda Afrika ugu quwada weyneyd ayaa wadada ku qulqulay oo nu kala furfurnay daqiiqad baan ku kala furfurnay mar idaga Allah hadago mar labaad sadaga anaa tagan mar baad idagtay oo Soomaalinimo igu tagtay laakiin mar labaad lagama yaabo in maanta garowga laga xukumo Hargeysa ilaa Muqdisho lagama xukumee moogtahay Muqdisho waxa laga xukumaa waa garowe waa halka isku urursadaan lagama yaabo waa habeenkii xalaal tagay Soomaaliland garowga laga xukumo lagama yaabo ninkan ogahay cadaawada iyo nacaybka iyo cuqdada iyo ciilku ii qabo in mar labaad aan taladeeda gacanta u geliyo dabeedna uu sidaana mariimaro sidaana mariimaro mar baynu isbaranay inaan yow yaray waynu isbaranay sheekooyinkaana iilama iman kartid Soomaali baan ahay Soomaali baa ka shaqeynaya war maxil gaara kaa saara Soomaalinimada ilaa lixdankii baad la fadhidaa Soomaali baan ahay Soomaalina gacantaada ku baabaaday hadday Soomaalinimadu kaa dhabtahay maxaad ugu dhiman weyday maxaad garowga gaar ugu saartay ee xashuurta dekedda Muqdisho laga qaaday aad ugu dhisaysaa ciidankood iyo dhaqaalahood maxaad kismaayo gaar ugu saartay maxaa kililkii shanaad ee Soomaali ku burburtay aad gaar ugu saartay Tiritoobiyaan baad Soomaalinimadu hadday dhab ka tahay maxaa Soomaaliland ku dulligay waanu ku ognahay Soomaalinimadu dhabka ma aha Soomaalina waxaad u tusaysaa inaad Soomaali tahay waxaan aad rabtaa Muqdisho iyo Soomaaliland in aan marnaba nabad noqon waa taa aad ku saaxanayseed ku soo toosiso oda dhaqameedadaad iyo salaadiintaadi baan cadaysay walaalayaal waxaan idin sheegayaa ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland mar walba iyo waqti walba inagunba guuleysan jirnay wixii afaaraheenna soo golaana sidaa maanta ay yihiin iyo si ka daran buu noqdaa shalay googoraday xildheen oo qabiiladooday qariyeen maanta waynu qasaacadayn doonaa hadday afaareena soo gashadaan magacoodaynu ifka ka masixi waana la yaryarayn doonaa walaalayaal waxaan idiin sheegayaa waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha laadii dhageysanayseen idin daawanayseen waxaan idiin sheegayaa haddii maanta dagaal ka dhaco Soomaaliya iyo Soomaaliland ma horta garowga ma aha sheekadu iyagu sida ay u sheegayaan waa Soomaaliya iyo Soomaaliland walaalaheenna Muqdisho degay iyo umadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan Soomaaliya in la kala goynayo oo ay midnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed ay u dagaalamayaan waa been umad dagaalamayaana waxay u dagaalamayaan hartinimo qabyaalad bay u dagaalamayaan waxay u dagaalamayaan dawladdii afweynay soo celiyaan bay u dagaalamayaan waxay u dagaalamayaan inay reernimo isku baahistaan bay u dagaalamayaan waa been haddii u dagaalamayaan maxay Muqdisho ugu dhiman waayeen maxaa gaalkacayo waa hasha geela cuntee cabaada marna gaalkacayaan ku duulaya oo mudug baan doonayaa inaan qabsado marna Soomaaliland baan ku soo duulayaa wallaahi halka iyo halka inta lagaaga dhufto waa weligaa baad kibri jirtay dadkan yuhuudda la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa boqolkiisa naba markay u buuxsamaan ilaahay wuxuu ku salidaa dad baabiya reerka nar waa sidaas oo kale mar alla marka ay kibraan ay dibiraan ay caanaha ka dhargaan ay xaarka dhuusada isku daraan
اون بی صورنا یه یه نمانت کوتول له دوباره تاریخ با کرعه حلگی نیب کردی شلای وحیدین کدر تای هنتی وداعی حالیه اومد سومالیت اد چه قیسین ایا این کبریا این کدرایت کن نح نحذینو دل سعی کن نقطه من تنها وحد کن نح نحذینو کل درکتین دکد مقدسو یه شعب کام ساکین تا اد ود صحرتن عشور تو دی بات کودر نحذین یه سومالی بانو نهی توکسی که مگه سومالیه دادکو صد توکسان ایسان وانوی دین نگانا مرکز هر که گردن داد کسوم که این کتولا اد دروع دیدین حلا اک هرگی نکوت کده اک هدی دین کلاح کشوبه ای حار که این که گسی دایه تونکتا واره سومالی لان حلگی نیب گاری سوماها ول کام بانو دیلان لسویا عسویا کالیا حدی تقال خاصی دعمانت سومالی لان گول بیوتا محايلي يو عالم که وحی کرد دعینا یانو فرمات چکرد دعینا یا یو نکه عبدالله گاسه علاش وین لکه داد عنا یا عنده دلم رکو فریه و عدون که داد عنا یان این ایلا دگالم یان کاه قرن کی سومالیت کل جوی نیسته عدون کنوا و نارکه یان اینا کاه هن عدت شدای آتیمکراتیا عالم که اوم معنیه این یک وحکب سدن اینو نهای سید درتید کو شی کلیه سومالی لان فایده دو گشت تا این لد دگالمو آسوم قلادا این ولد دگالمه اینو هر گود کوت کنن محاجرای اعتراف کی به اینو هلینه و کو طلبات وحقول نه وحی نسخه های سنا این ادوم کو اگانه ی حدودو مرکه نشدن نه اینل مرکی هرای نقلتن نی و وحی اینو کردی من اینو کبابا نم به اینو ولاله نسومالیت مالنتی هتن دگال خسی ود لحن سیدی ارتریه ایتوبیا دو کوی نکل گاری لها عالم که این صورت حکی لها لباد دل بانه لی نوع قصلا خساره اینو مرکی هر تغنین لکن تی مرکی هر اینو گروی نهیم که اینو گرانه اینا و حاله یهای قرار که جمهوریت سومالی لان دگالما لسا عذاب دروع دی گوگردی وحده هر گودو کت کده اعتراف که اینو وح کوچرا مر لباد این اینو گانته نه یه دیکو سرعشن تعب که نی این اینو سرعشن ایو کشوره ادون کوه نه قنصنا یا مرکا کو این اینو نهایل بدال آه حدودش که هست مرکا دجال خیلی دیپ تو بدتنا عالم که این صورت حکلیه حقیق دان صبح هست و گوش کوباد اینو کفایی اینو دجال خاص وایدی شگیه کننا کو کفر دا کننا کو مسلم تو مرکی هرای نقلتن نی حالا گلو و حالا عذابان لیه. آفرتان گاری، اقدار وسوا قریسای چوآن کو وسوا حلتی. آیا واشی؟ یا عشور تیرت دکده مقدسای که قاضن یعنی شعب کام ساکن تی که قطعیین. و علیه حال خانه که سیاسی ریم دوکا که گسور دفتران حال خانه وانو که گد دفن اینا سیدادی به نکوکرادیه تو رو حل اینا حلگودی به نگاده کی بریچرن سیدادی به دانکت سیدن دونا سومالی لان لگم and اگر حاله هادو ولایال and و کحمهای میریال بان سوق من دونه and ولایال چهگان تو حاله ایله هلو وحوی و وحاله ربعین لینو گوکلا قیبیو اساق لو گوکلا قیبیو لیس کجور کنن ولال که هدی و کوکل دنیهای معادو گادو رعسه تل خاییه اهل که و هدی کوکل دمن معادو گادو رعسه و هبین کی حاله ایو تگی بله سومال لاین لکه لقیبیه مرکی هر وحی ربانین بله هت رفیه دای نجوک عیان او ولاله نایسکو کند دران مرکی سرتگر ویده هر وحی مرایان بله هر شخص حق لسیک لقیبیه قیب نه چهگان لوشیگو قیب نه لوشیگو متقانه سومالی هبریونس و هرک کلیه اردی گله متقانه دوریت تو ای کدوب تهای میری یخیس دگن الشيخ الترطاري تلقو تشعل سياشا نيكا مانتا اسلا هبر يونس او شيخ البلد كي دوريادا او ماري يحيس فرديا ايا داد كي سخو شو نقونا ايا اسكا هالو ينهي ربان لي الشيخ السحاقوات داد وضا الشي هبر يونس نوح ويوا داد كاني هادين سحماني هادي كلبا وا انقا الى هاي سكان بضاي برسان که اگه خود تالا فول حمانت لومه گویو قروحنا لومه تیگه کرو وحی نگه ده ده نکرده عا و اینا نیابی وحی و اینا نیاب تیگی
ووالا وددو ذا الشيء هوستين نقول لما يسالنا وحين نجا ارنتينا قعمانا نسخب سننا سومالي لانا وحن نقدون تدلو وذا اللي هي وانا تهي وانا نسحينا حكومة نعصمنا وحن نقول باقينا ددك ولا عليهنا ee wax tabanaya in sida ugu dhaqsiya badan loo shafi laakiin waa gudaheena aynu laba kala saarno laba eeshu mid waa tii cadawga midina waa tii gudaheena hadaynu inta kala garna cidina soo galaysa ma jirto waligeena marka arrimahan imaadaan waa la midoobi jiray si walaynu isku meelaha iskaga hadalno waynu midoobi jirnay ninka maanta moodaya in duriyadu ay kala tagayso doqoni meel lagu kaftamayay moodeen lagu kala tagay war waxa waan isla naqaanaa marka xilligan oo kala gaadhoon baan mid noqonaa waa faantaan malaynaya habar yoonis waa wada lixle habar yoonis waa wada lixle waana dadkii dhuuxa iyo dhiigga u shubay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland saraakiishii SNM ugu badnayd ee ma taqaanaa ugu geesisanayd garxajis bay ka dhalatay lixla ka mid ahaa maxamed cali baa ka mid ahaa أحمد ميرا كمدها رق بدن باك كمدها اللي بنت الرق راح تسوى اللي بنت هيدا هدان كوفان وايو يا ده محامر كان يجي جسني ماذا من ولا الخيبة نوفانا إن كفانا يا نوفانا أنا وحن بوفيا أو نوفانا واش الشيء يا وفال ما يني كيلا ده شيء قام على إسقاب صدو هلو بدو بعده وهلو بدو بو مل هلو قصو وده شستو وحين نجد دحدنا هوستنا نكون ما يسالنا ولجنا ونكون ما يسال شرناي هذه أتباني ذي كم هذا علينا يا ومدة جمهورية الصومالي الآن هل ساعي وحوجا بنكو هاللي جي وحن وش يجي يا قرنك جمهورية الصومالي الآن وين نكو هذا تعبناي وين نكو هذا دمناي تعب كان يلا تعب خسارين هذا ويانو نجف فائدة سن هلا مدة سنادو meel ha looga soo wada jeesto wixii naga qaldan waynu saxanayna inaga gudaheena tahay yeynaan ma taqaana wixii niyaynaan daaqad ka toorin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa inay foojignaadaan way foojigan yihiin waa geesiyaal lix ilaa lix u taagan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan waanu idin ognahay waa idin garab taagannahay waan idinku hambal yeelaynaa waanu idin abaalgudi waanu idin jecel lahay hiil iyo hoobo waa idinla garab taagannahay taariikhdana baal dahab baad kaga jirtaan xukuumadda salaadiinta cuqaasha shacabka dhalinyarada way dhammaatay waqtigii la isku mashquulayay xaggaasaynu u wada jeedsanaynaa waa guul iyo gobonimo maanta Soomaaliland dagaalka hadday qaato horumar bay noo tahay ya waa lagu kala hadhaya waa lagu kala hadhaya ilaa iyo Muqdisho dib loo xoreeyo Muqdisho iyaga haysta ilaa xamar xoreeyo baan leeyahay ha soo noqonina xoogii dalka waayahay saddex qof ayaan ka soo qayb gelinayaa oo ma taqaanaa muwaadiniinta iyo dadka kalaba waaye habar yoonis waa gob garxajis waa gob isaaq waa gob samaroon waa gob dhulbaanta waa gob warsangeli waa gob ciise waa gob ummadda reer soomaaliland waa gob jabuuti waa gob soomaaliland waa gob dad wada dhashay oo isdhalay oo walaalabaynu nahay dir waa walaalo ciise samaroon isaaq dir horta siyaasadda dadku ma fahansana jabuuti aniga soomaaliland bay tahay run markan ka hadlo waxaan ogahay inaan wada dhalanay oon isku dhiigiyo dheecaan nahay oon isku dhaqaalanahay oona maanta iga tegan iyadana aan kaga tegin qof waliba kuu joogo waa inaad ogaataa waayahay dareema waaye ninkaasan soo qabanayaa waayahay qof walba hal daqiiqaan siinayaa horena u soo gala waan idinku waayahay laba daqiiqo qof walba dare malaa cilmi ninka magaciisa aan la garanayn baan soo qabtay soo gal toban daqiiqaan idin siinaya qof walba aragtidiisa wuu ka baxay waayahay wuu ka baxay waayahay amaal baan soo qabanayaa amaal yaa soo qabtaa waaya waay soo gala waay soo gala waay soo gala yaa soo qabtaa qof walba inuu maanta aragtidiisa fikirkiisa cabiro waayahay soo qabo amaal baan soo qabanayaa
أمال أحمد واي بريك أمال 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 صوغل لو دقيقة خسينا يا هلا واي ها ولا كوس برضه هو بالله والله صعدة أدي أدي والله صعدة أم سلامة يا عبد القادر ناظر واي موضوع عن كارل مريس ومال لان باتي هورت مسير ريب بوت لان ما أني ريس ومال لان باها دالت كيبانا هاي مقرد واي هاي واي هاي لبا دقيقات هاي ستا محاقل هاي دير هيقلين وعي هيقلين وحي عاد ومده وشيغي ستا جمهورية سومالي لان أو سلام يا أرطوان سلام يا برشيد الرئيس ومعلا أنا لكم كتير تاع برمامش كأنا قاعد ديات بقول إنك سيني هاي وحن كلها هالك هكسي ود جوا بدأ من دكلا الله بعض وحن الشيء يا ومت الرئيس ومعلا ودن كأني دولمات بالقوية هاي هدي بالقصة أركيسان ودن كده قال قصة عدوينا إذا ودن قرب استكتان ودل كينا محا هذا اللي قرب استكتان دفاعي وعدي النيوم حال لها يو قعنتي نبا ودو مركز وحن الشيء يا تدوينا هالك كتير وانا هنا إسكب إسكيل عليهم وحي ودن كودة عدو قوة يوحي ودن كودة قرندم إسكو قوة أوه فوتشك نادان أوه فوتشك نادان أنا وحن كود ودن كودة يستعجان إيم كوا حبة عدو بسمال لا مال ولا قشية وابو صيدا قشوة سمال لا بلق عاية وحبي أسوي شيستين بين حالي نبدي يرد تتكا مساكين تهستين هنا كبر بريان وحوي إن كان ماشان هستين حالي لو حافر ما تلا وحوي يكون قرب له وحي مدعو حكويين نبض دائرة وحن كوري طبعاً سبعين كيير سلقونا على بمدعو كويين إني بربريان بيربان بس ما أنت ما هين ما لين لقطة قالوا ما حاله ده داين وحن قبصنا إن حدود بع سمالا بنقصد وش سمالا حدود دي بتشوكتها متشوكتها قروا مي عادني يوم تشيء ماشة كتاليان مقطعي صح مرك أنا وحن وش جينا هرت الرياضة كبحان الرياضة يان سو ما دنا يدت كنا نبدو ده يوم حي هذا وديان حدوده ده إيه وقاعين ورقد بيت سمال لان لبضل إيه سمال لبضل بيعاين وسكو ده صدي مركا أنت لقيه شين لقوا ده حلا يو وده هذا البافورن الدين كورن وده هذا البوفري إن الله وده حلا لكن إن الدجال كتشوتي عليه في القرض ده يورك قد يرا ما مل بان جوس الدولي رير بان جوس الدولي بخ بخذنا فيسبوك اللي وريجا يعني معنا على لي معنا وسمينا يعني وشر إن عقلك ده كاشرا ويا الدين وحوي هذا ملا ده قال ما حوي وحلو دغالما مركان واحد لا يهرتين تكب حلام هرت وين تكلا سارتين عقلك إنه وين وصدا حاويان كوف كرا مع وين صدا بالعادة كوف كرتا وين تدرير نمو حدون إنسان أمال ها يا ديات بعد ما صدت أول على واحد ليدين مريت جا الله حتى قمر لبعض صدت جا أنا حتى كان قلت كي نجا إسكالة دت كي شلي ندباتي يي إنه كأت كاني إنه عيل كبدنا بينه حتى نقول عشاني إنه صورد ويسني قلت كي نجا إسكالة هل كان كيما دمان وحا هادين انو فوچينانو انو الاشنو انو متقانا عدو غاني انو استيحينا كالقرانو تنوي نو ناكسن تهي اد اي اد بادو ما ستي والال سيدا قيمة لأ اد ارك سيدا دو دي اعمال والال كالي يلا بان كولاي اي اوكي واي كالي يلا بان عادي واي اي اوكي الله يعسي الله يعسي واي هاي waxa soo qabanaya waa ninkaas uu diiday waay soo qabo Nasir bin Sheikh Saaq miyuu ku soo qabtay abti waay waa soo qabanaya cidii aan ka gaaro waa 10 daqiiqo intan hadlayba badnay yahay ay Darus Cabdi Aadan baan soo qabtay waay ay Darus Cabdi Aadan okay ii kaadi ay Darus Cabdi Aadan ii kaadi hadda okay waay way soo gal qof walba 2 daqiiqo ayaan siinayaa aragtidiisa iyo waxa socda Abdirsaq Mahmud waa soo qaban doona haye soo gal qofkii hore uu soo gal waayay waan ka qaadayaa ee khadku ka culus yahay way ay darus abd aadan khadka ka cu saaxiib waan ka xumahay marka la fursad kale
ayaan ku eegayaa waayahayaa kale waayahay naasir baan soo qabanayaa naasir inkastoo khadkuna yaro xun yahay hay naasir waad ku jirtaa naasir binu sheekh saxaab naasir soo soco waa yahay dadka khadkaa ka xun maanu iga xun yahay shaqeynaya ha mobilkaaga mise wakayga waa yahay waa ka xum ahay waa khadkaa xun baan u malaynayaa indhowroon xaaji ayaan soo qabanayaa indhowroon xaaji soo gal waayi soo gal indhowroon xaaji no answer from the live video waayahay iyadana wuu diiday dadka khadkaa ka xun baan u malaynayaa laba qof ayaan siin doonaa waaye laba qof ibnu nuur aadam jawaahir khayre waaye jawaahir khayraan soo qabanaya okay waaye jawaahir waad ku jirtaa jawaahir khayre inanta calanka soomaaliland u saaran yahay waaye dadku inay hore usoo galaan baa fiican halo jawaahir asalaamu calaykum alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhowo wa salaam mujaahidka allaahi cisag allaahi cisag kal iyo laab baan kuleeyahay mujaahid malay maqlaya mujaahid si fiican dhammaan wa salaam ya shacbi weynaha reer somaliland allaahi salim waxaan kaloo halkana ka salaamayaa mujaahid ciidanka qaranka meel kastay joogaan marka hal dardaaran baan wada hal dardaarankan wadaa wuxuu yahay kala qaybintan iyo jeegaan iyo waxaanad wadaan baraha bulshada ka wadaan inaad inaga joojisaan reer somaliland sax marka ayuu cadowgii inaga faa'iidaysan baan idin leeyahay waa caynka dadka wadaan reer somaliland oo dhan maaha waa inta aragtida gaaban waa dad lasoo adeegsaday waana dal la rabo in ay dadka walaalaha wada dhasho kala qaybiyaan intaa aragtida gaaban waxaan leenahay aragtidiinu ha dheeraato ka ma taqaanaa ilbaxa baanu leenahay waxyaabaha aad ku hadhadlaysaan soo ma aha waxaan leeyahay idina kala qaybin mayse maxaa shaqeeyey somaliland waa mid duriyadu waa mid marka hayna kala gurina baan leeyahay allaahi cisag waan gartay somaliland arrimaheena sidaynu caadaba u lahayn horeba laynoogu yaqaanay soomaalina aynu kaga hormarsanayn wixii dhexdeennaa gudaheenaynu ku dhammaysanaa waana inoo dhammaanaysaa insha allah bal ka waran qolooyinka la soo abaabulayo duqsila buuqlan way iska nacnac leedahay waxaan leeyahay haddaad idinku faan iyo faataabaqaad miidiya lasoo gashaano raggiinu halkaa ka nacnacleeyaan annaga raggeegu qora caaradii bay ku dagaalamaan sax haddii laydila dagaalamona sidiiniiba duruc qadhadaysaane marka waxaan leeyahay haddaad joogi weydaan waxaa la yidhi duqsi duulduul badani mar ubuud ee ku gala shah bay lehe waxaan leeyahay haddaad joogi weydaan dee sidiiniiba idin duruc qadho baan leeyahay snm hadday mujaahidiinta hore snm hadday dhammaadeen kuwa jooga oo wada snm wada nixlo meedho baan nahay baan idin leeyahay marka raggayga iyo dumarkayga baa naga waa wada nixle waxaan leeyahay nabadiyo idin dhibi nimaada rayaa allaahi cisag shacabka soomaaliland ee aada moodaynaysaa jeegaanta iyo ku mashquulsan iyo kan iyo kan iyagana jeegaan iyo waxaas uma jirto janan oogo somaliland waa mid duriyadu waa mid reer sheekh saxaaq waa mid anagu halkanaanu joogno reer sheekh saxaaq baan ku faanaa baan leeyahay marka hayna kala gurina baan leeyahay anaguna magaca reer sheekh saxaaq baan ku faanaa idinkuna jeegaanlan iyo waxaa la garanay baad la ordaysaan facebook badahaa ka baxa baan leeyahay reer somaliland oo cadowgiina isu jabinina allaahi cisag walaal barnaamijyadani way soconayaan joogtay noqonayaan dhiirigelinta wacyigelinta baraarujinta ciidanka shacabka aanu ka qayb qaadan doonaa waxaanu ku tufi doonaa
ريكو غردلان ريد درعلان المهم التقانة دونكت إن بس إذا سنشكر ما هاتنا ونقي ونقي قادم بتمر وتحدي لها ها ها ولا الهلكة كذا هي هو قرنبة هيسان هو قرنبة هيسان عندك إلية سجس برع حسن ضيع إن ماذا كلاي دمانتين وحلاي هو قرنبة هيسان الهلكة كذا هي ما كش شعب كرنسو مال لأنه ويد وين يد يندري قليانو عايز يجرب تعلنا ده أوكي الله يعزك الله يعزك ولا الكل يلا بنقول ولا أي والله أي أدب كوس أي أدب كوس سلام أي مشاهد كرم باتا أي هذا وقول نورو بقولي إيه نادر الله يعزك الله يعزك ولا الله أي والله thank you so much وياه وقف كي يقول تبي قف قصان سوق بنا ياه وياه هاي أوكي وياه هاي رجع دوركي Regadorki, Sogal, Regadorki, Horo Sogal. What salam alaikum? How do you so go with our own? What do I eat a key mother? What blur? Salam to God. Allah, you're sick, Allah, you're sick. Ha, what is a future? I didn't tell you a Facebook. Ha. What blur or Abdul Qadir Mahaliza? Walaal diyaad baan u raacsanahay walaal aad asamray u rumeyo walaal waa anagii jahannadeed macal meel walba ku soo dhigo deeyad malaha baad eegin bay mara feelkeega magacayga malaha magaca kala meesha dadkan kaydsadaad ku jirtaan gruubkii naas iyaga qarsaday baynaan iskaba sheegsheegin ba ya arwaasay tahay dhinac walba ka daawanaya kun mobile baan ka dhageysanayo bas ka kala waqtiyey war wax qurxad qaaday awo mid baan ka helo waxaan kuuri mirkan ka yaabo waxa ahayd in aadeer horta maalin bay ulduufna maalintan ulduufna waanu garanaynaayo maalintii ay wadanka soo galay ma garanaysaan de nimaka xabada kala hadnay inaanu kala hadno horta ma yahayn waajib ma yahay maanta sida ilitariya ayaan la ikraaf laha sax haddana waxa leeyay adigu garowad ka hadlaysana koonfur meelan ahayn soo xulima maysa sax ma yimaqla saaf qadro ha sifaan sifaan aad iyo aad ba saaxib ku salaamaya in badan ma meesha ku jirtay aniguna aad iyo aad ku hanbalaynaya ee waa ka soo wada salaade magacaygu qorna wad arkaysaa ay doon ku salaamaya sax Allaah yuusig riga doorki Allaah yuusig halkankii waan wadayna halkan aanu ka wadayna barnaamijyada way jadiidinayna doodahayn qabanayna waana sidoodii duruuc iyo googorado u xidna waxa soo noqonaysa Somali National Movement iyo soo noqonaysa Somali baan dib u xaroonayna mar labaad waa siday tayo nimaka nimaka hawiye ee meesha masaakiinta meesha lagu maamuleen waxaan leenay waa ninkan ka tuura xilko waa ninkaad ogeydeen waa ninki adeerkii weeyaan siyaad bare in adeerkii weeye waxaan leenay muqdishana waxba uma soo wado waa ninka aad arkaysaan ee daaro dabada ku wata meesha ilaahay bidankii waxaan leeyahay iska ogaada ayaguna waxaan leenay waa niman diray iska ogaada واصح واصح واروتا ولال قلداس نيو هورتا وي دادنت هي برغي هوربا ماركي لا يريريه لا غاغابيه سنم ده سومالي لان خريسه اون بي براروغين موقتاي ماركا وخا ليدي خوشدا باشا ليدا با ليدي خليمات براروغتايو ماركا وخا تيري ماركا مار يغو دحو اي مر لباد يغو دحو كسدحت كي سدحت بي سويا عبد الله يوسف با عذابي افوينا عذابي هترين كوادر كا وي دورتين dadisa dhaxad bay sugayaan oo waa laga huleelay dadka bari hore laga fulay laakiin inaga xoreenina inaga ilaa xamar inaga xoreenina ilaa shabeeladoos deha waanaga waligeen boon isku dubneena ID booti bal gubaldu ilaan hubka ka qaatay ima kara tiyu maanu sameeyninaa waxaan leenay iska ogaada annaguna war soo buufinina adiguna soo buufiya
مايا توس بابا نوكالي نصر مالي بان دفاعي نادل بالكالوغونيا صومالي انا اقول صومالي بان دفاعي لا وعن عفر الريسيات بروم بان رولانا وعكلا ما تيرامي وعكلا ما تيرامي وعن عبد القادر لما تقول تاني يا صاحبي دوالي عم اقرا اركي وين السوق مالي لا الله يعيسى هو السلام صاحبتنا حتى انه بلاب انها بين كستوي نشوق لينا وين نقرض يا روح لنا كويرة كامل كعيدة كتشرة فوسية كابو شين علاك ليلا قانسير كوكرا عدا متقانا كان كلا ليلا فتشل تلمان شواويستا مليون تن مليون ليلا باكو كوا شيء خلق شيء تريد الطبيعة تبان با جرسدية وخل الشهادة باكو وعلو حامد ولا ماشي شوكت لو تجينا ورانا محاضر يستان هو بالخالية هذا الكيني بالبطيء واسيت واسيت عبدو يا طفو سلام يا عبدو قادر وصح واه كسر كل فرنا واسيت عبدو سيدي سيدي فتطة تبع عصر لايف كاس كتشيكتا افركم باكم تاونا يا هاي هاي تلين هاي قولنا قرابي اما خيس سيدو هذي اسكو حاري تونا هاو شاسا انبلاوي ناتي لهيلا واي واي يا عبد صاحب واي آد يا دوكو سلام يا صاحب يا عبد قادر مرادان السلام دلوينو كالبادني وما شاء الله الله يعيسا قينا هذا الكالي الله بايد الله يا هاي واي دوكو سابتما واحد نصمينتونا جروب بيج فيسبوك واحد بيج بيج انو لان هاي oo dhamaan difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee social media ay ka soo wada galaan oo habeen balaba ay soo galaan oo aad difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland page kaasan sameeyayna qof walba password ka la siin doona dabeedna waynu gabay hees ruwaayad buufin arxaynu ka jabeeyna kuwa kaamoon ka caydhaana waynu ugu tagayna meeshii joogan baan ugu tagin hawshaasan bilaabna hadii taaswa agar la aan day dal iyo dibad baan ugu day hal qureyn hal qura mid kale dadkan waxa ka dhacay shaar iyo meeshinta qofku way daawanayaan uno daawadaana way ka baxayaan waxaan garanayn bal facebook aga qof waliba tuntu facebook soo qaato shaar ta taabto oo qaybta page ka tago wuxuu ku meeshin gareynayaa inta soo page waan ta sala isku dhaafayba ilkuun han ugu daawanine sheerta iyo meeshinta la daba galo oo ha caajisin oo iska daaya ma taqaana jilay cano ficilkii la kaaliya dagaal baa bilaabay social media aad iyo aad baan walaal ku in maxaa ku dhahay ku salaamaya saaxiibtina ugu salaam kaliya la baa idin leeyahay dhamaatiinba way dhamaateen luu qars ku soo galo haye haye هيا هيا ولال هيا إمك هاي دي سوكل يا من كبحه هيا هيا عبد القادر هيا عبد القادر صح هيا وهاي بلك هذا سوق من يا سين أبو عبد الله هيا نقطن بنتي وقطن بسين يا وهاي هاي سين أبو عبد الله على كيس سومان الآن يط على كيد دراويش تاو صارن سود هو وان الله الهاي soodow walaal saylebay kal yalla jiraan oo geen aadar waan ku salaamay waqti ma haysatid la qadiyada aniga hore u galaya waxaan kan ka salaamayaa ciidamada qarankayga ilaahay cimrigooda raajiyada ku dirsanaa iyaga bustaan huweneyne iyaga ku na difaacayay ah ilaahay iyaga ha sareysiyo mar walba guusha ilaahay gacanta u galiyo umada soomaaliyeedna anagu dhigeeda ma jecelin oo dhig soomaaliyeed inaanu daadino kuma faraxsanin laakiin nafta yada yadan dad maalkayaga hadayn ugu soo doonteen iyo dhulkayagi waan iska difaacayna waan iska difaacayna waxaan leenahay qoladan lagu sheegayo magacooda ma karadaan waxaan u aqaanaa meelo Soomaaliya ka tirsan Puntland tan ay la baxeen ma aqaanay hana nabadgelyaan oo dhulkayaga hanoo daayaan baan u leen waadna taqaanaan oo nolokin tilmaamay maaye reer reer baan cid isku nahay reer baan la dhashay anaga imisaan la dhasho Djibouti degano Soomaali galbeed degan biyamaal waayo biyamaal nimanka biyamaal la yiraahmay anaga naga tirsanay in koonfur degan iyaga laftigooda dir baa la degan dir waayo maano anaga ahayn miyaanu kala qoqobnaa oo kala sheeg sheegna ma waxay soo haystaan hal reer inuu degan yahay
وروح فق الشيء نصاب الدين بعدكتين فق الشيء واحد نصاب الدين بعدكتين وحيدبها نوع حسوسينينا وروان يسكين عفينا وحبايد ما هي صنو يدبها نوع حسوسينينا ورديارة إن لا دعسين إلا نحدود يتوبي في جليني إذا كان يتوبي أنا براي إذا كان حبش هذا نوجي إذا كان ما أنت ولا النظر لقي هبين كينا مدفع النجوج جراعسين مالن كينا ديارة بنا جراعسين أنت وحي بعد نقص كعنا إنسان ورانا وماش هيدا نحران إن دول كينا أنا مرة بنا ماشين أنا مدونينه على كي جت وحيد كلا عنا جهوي أبنا صومالي وامد سومالي لا نوامد ولا بكل الدولة دود وحش قائس كل هذا هاي مترتو صح صح سالم سالم قطع سيرك خدك مالي ولا ليال سين بخدك خير وحمالي ما شاء الله تبارك الله سوى عمره وهذا الشيء إن كل قلوي كروه ذي فلفل ذي فلفل كنا واحد لبيه قارنا وقت بصوب حامر كدرجنا طب كون بسيد حلوين تي كنت توا حلوين تي وي مركا دركتي جوجل ين مع دركتنا حلوين بالينا مالهم بي أي متخنا صوت هذا تاسو مالي لان سو مالي لان بنا تامر كيسو مقبلة ذاك له أي لها الوايان يسعلين وايان هل قادم أيان إلهي بينه إنه قرب ويدسنا إلهي بينه ثلاث سهرنا إنه ولقي إنه ونقولي سنشرنا ولقي إن الله إنك ما أتكان عدي نصوت عن دونا تنا عرب حماية تاريخ حمون بيوم بيكل كل مشرتي هذه آيات بان الدين سلام يا ول على يد ما أنتي بملاد شوكتان بومدة جمهورية الصومالي لأن واني جو أشن الوجو وحني ذيك جت جي يا إنه تقال كي كبلا مش فيسبوك برنامج شدي وانسوعلين إنها بينك والبون سوقلين لا بوفنتي والله بلا بيا فعل بالش كده بقول يا نو والله وحنا كش يا جماعة شو شو قال لو قلت قدونا هتي لا هي راهدو عدو اللي بوا استقرنا ده مال والبدت بقول شو قا إن حيدك واحد اللي دي جبه هني تاو وده أدوجو وين الفعل كان تا فيسبوك قال له صباح كم يشين كره صحابت هذا فيسبوك كو جوجل تفرندس كاغا انت اتابت شيرتا قيبت بيج كتك تبنا انت ما تقانا بيجج يا فيسبوك فرندس كلا ابا كو كو شير كره ان حقا وين نحوجنا شيرتين وهبدت لايك تي كومنتيغا وايو دي وحن كو جيرنا هلغن بينو كو جيرنا سوشيال ميديا iyagu wada aragtay way soo badheereen habeen iyo maalin ay aflagaado been been abuur propaganda isku tir munaafaqad ayay la fadhiyaan cidda kaliye difaaci karta waa inaga weeye hadaynaan inagu meel walba aanan tusin waxa yihiin way nagu sii kibrayaan annaga difaacayna annaga buufinayna af Soomaali ma yaqaan taariikh ma yaqaanaan waxay ka hadlayaan ku soo culcelinayaan lixdan ka sano midni ma qaran baan soo dhimanayna dal Soomaaliyeed baa la kala goynaya maxaa ku dhaaya Itoobiyaan yaa maxaa raayna haysta ee shuga un bay habeen iyo maalin la taagan yihiin inaanay daacad ka hayna waa la arkay dangaar ku wataan oo haday Soomaali u dhimanayaan Soomaali taariikhda marka la eego in yaro kooban ba xurriyadda u soo celisay SNM oo kale boqol dhalinyaro bay ka bilaabeen guushina waa kuwa gaaray dadku marka ay halgan u istaagaan istifaacaan ay dab ka tahay ay naftood horeyaal yihiin way guuleystaan waana mid dhasha waxa ay ku dhimanayaan khiyaali weeyaan wuxuud calaacal ciil cabasho nin ragana cabasho looga qurux badan yaa inu mataqaanade in go'aan gaar mooyaan aad iyo aad baan idin salaamayaa dhamaantiinba meelad joogtaan ba umada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idin leeyahay hankiin iyo himiladuna ha fogaato cadawgiinana ha u dayma la aanina gacmaha la isqabsado kaliya la baan idin leeyahay dhamaantiinba meelad joogtaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waayah